عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. أن إلهي قرآن كان نوان فعوا ينقصي بلابني أن كلية الشريعة قانونك معجزوين بدنا وذركسان عبد الفتاح فرعان هبني وأرضي كقل نجيبين إياه كلية الشريعة والقانون وإن لها نافكة تهم عدين عبودنا شرف ونسوه يسنة كلابكون تضوي ثمن لابكون يسدي ثمن وأرضي أنا أقول لكم وعيوا معجزة عادية تام عدا وقص الرئة دم ما أنت يسوع ولي بعندها نافكة مرة بعوض صعبية وإني قاعد صنيع عبد الفتاح فرعان وإمام يا رتويبو ها ولي بع وحافظ القرآن ومساجد تجار رمضانك وأقويهن أو وكاتها مع ده مش شرف الزهوي وحكوف أنا دينك كلية دكتور محمد حلقي وحا كفانا بروفيسور سليمان او تام عدا مامول نوغا وحان لهي ان مانتا يعني فرحات ما هلي كرو انيغو اسيستنت كي كليتا وحان كوسو دويني ادينكا كليتا او سو شرف اسيو عبد الفتاح سيدو كلام معجزه وحا كميدا سامي عبد العلم او يدونا كميدا ارتي ديبارتمنت كان فلوغا يدونا اسريسي يدونا حقنا كحسي هاتي مادو سي لو سيو شهاده شرفتا سامية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. همبلي همبلي أولا إلهي ما هذا إلهي ما هذه دبدي وحما هذا ما ملك شرفت له جامعة عمود معلمين تا أردت أقل جبنا إسا وحق سجارة أنا همبلي أنا يا أردت أقل دون جامعة عمود كقل جبنا إسا سيبة كلية الشريعة والقانون عبد الفتاح رتي إيه ردنا كتل مامو وأرضي كم إذا أردت أقول قيمة هبطنا كل يدة بل وحويان وحسوه يشرف وين يكريكور وين سكور وين بوحري سقو حافظ القرآن إمامة سقو هذانا نافين ده هكا أيه هذانا وحها وفي له يكون من يستمع جزوين فربضن أنت جوجني أنك أرجني أدبت يا أخلاق ده يا لير يا خلاص دمين تا معلمين تسوق قدم بيو واحترامي وعلى أن هاي قفك إلى هاي أو موهبة سيي كلها تمنى قم كرتو كل حياتك قبيب ودافي عبد الفتاح مركب وحلان هاي أمبليو إلى هاي كوك قليو إلى هاي كوك قليو شهادة علم غير قاطعي مكوح النقونا يا قريقان أما اللوير حقوقي عبد الفتاح إلى هاي كوك قليو تاسا قد في السامية وقبل دا أغسط الرئيسة بهايت كلية دا شرعي قانونك قارهان قيبت قانونك الله بس سنة بوي سنة كوهر أي تيد أغسط الرئيسة سنة كان وحا أغسط الرئيسة شرعي قانونك قار هان ولي بقيبت قانونك هذا وحو ويان هبله وحما برتان هدي لورن جري هبله وقو قيم بنا وقو تيب بنا وضد حقوقيين أو شرعيين كتا لحتقي أو محاق هذا أي بلشاد أو باهن تهي بلشاد أو دسك أقو باهي بدن تهي ويان وحان لأنا يهنبلي يهنبلي إلى هاي أم كسير أم كان كلمة كسير دارين كيغا سامي عبرتو وحان كسير وين يا سامي بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رنتي آدي آد بان غفر أحسن هاي الحمد لله آدي آد وحن نقوم هاد علنا يا دمان مع نمت جامعة دا أردي دان لوت كي قاعد نقل نشبينه يو إن حي هاد رنتي واحد كسوة كوا فرح دا لما كرنا مع نمت دي أردي دي وماشي كبعدة مع النجاية أردين كي قاعد آدي آد بان غفر مبلينا ودمع سنتين دمان وحن قدوسين يا شهادة دمر خوي عبد الفتاح وأبا الجد ويانا يسيس كلية الشرع والقانون الجديدي أو كوري وحن وهم بليان يسا ورمرك أو سبيي وحن لين هاي حلقة ضيضة حلقة ضيضة عبد الفتاح سامي عبد العلمي إلهي هيدن بركيو بركة وين الحقيقة سين أي أدي قبل شذا والسلام عليكم وعسلنا محمد إبراهيم أدو بنان كشوقي أدو جدا شوقي بقى مرا وحدا إن شذانو بان ناي مرا وحدا هو الكوردن محمد إبراهيم أدو شوقي
محمد إبراهيم. أوكي أنا كي كشغل قيبتي سيدة قيبتي سيدة يوم مروح هذا هو ديك ديك هذا جودة كشوف جرا هو قبته هذا بناك شغل ناسوق له هلك. دا قضاء أنا نجحه إيزيا سعد دا قضاء حدا وحيد مروح هذا ولا فرع وحيد من. واي هاي. إن أوه إن وحنا يا نسولي نكيد يا. وحنا هكذا نعذب شيء على أنا كبلون أنتم نبرامش كنوا بلاملين. أرديدي يسولي نيو كامور كاردي الشامعة عمود عين. واي هاي. سعيد وادو ديري ديري مشوكا. ديري أنا بانا ديري. واي هاي. قالوا لي أي شيء يا مرا وحدو هذي بناء كشوفا يا نمك لا يا نسوق كلام هولك. محمد إبراهيم تيم كيس أي شيء كشغيله يا هذي بناء كشوفا يا نسوق كلام هولك جديسة. يا. ولا قد ما. واي هاي شادي كاسس ويوزا يا نادي كورالي نغا فريستا مدحوينو سوغل دونا دو لاي دادو وان شعلا انا انتا برمامش كسيد الرسم قالو بلابين انا انو يادو ارو كارديدا شامع عدى عمود اما يسترو ييانكا اوه ارديدا نلاشا قيسا مرو والبا كان قيب قاتا دمان اكتفتي شامع عدى لغا قوانا يو سيقارنا يعني بلعدا iyo quruuxda halkan ka muuqata ardaydii 400 boqol ka shaqaysay weeyaan waxaan jecelahay markaas inaan qof qof ugu yeerno gudoomiyaha ku xigeenka jaamacadda dr maxamed muuse markaas gudoosin doona haduu si ciidna la soo istaagi karana waa waxaan jecelahay markaan aanu yeerno ardayga koowaad aan jecelahay waqtigan ay ino ilaaliyaan waayo waxay na sugayeen waqtigii سليمان حسين آذن وأكدومي أرضي ذي جامعة عمود سنة كان لابكون تضوية طبعاً لابكون سيدية دي طبعاً أرضي غلابات أرضي غلابات أنو يدي وحبياً أرضي غلابات أنو يدي وحبياً بشير عرب موسى بشير عرب موسى وكلية داعي الكشركة أرضي كوحيقة كالوحوية إنجينير عبد الله محمد قيلة وكلية داعي إنجينير انكا وقت كنا نويل عليه هو اللي سوقيا
waxaan markasta jaamacadaha ugu mahadcelinaynaa ardaydaasi sida agar la'aanta leh nolosha shaqeeyaan iyagoo bishii ugu dambeysay ee toddobaadba jaamacadda gudaheeda shaqada weyn ee bilicdaasna ka qabtay ardayga ku xigay waxa weeyaan Cabdi Casiis Xasan Wacays kulliyadda businesska ardayga ku sii xigay waxa weeye waan dhaqsan doonaa Amran Xuseen Xasan inoo dhaqsada waftiga weyn isugaya way soo galayaan waxaa ku sii xiga ardayga Muxyiddiin Ismaaciil Cabdi inoo gacanta inoo fudayday waftigii madaxweynaha jooga waxaan jecel lahaa kale inaan u yeedhno Mahad Maxamed Jaamac gacanta la fudaydiyo gacanta inoo fudaydiya waftigii madaxweynaha jooga inay soo galaan baa inoo dhiban wixii arday taaganaa iska fadhiistaan banaanka cidda naga maqlaysa ku shaqada leh muraawaxadaha iyo eesiyada fadla waxaan ku codsanaynaa qolada dhammaysay degda ugu daadega ardayda waxaan ku codsanaynaa madaxweynaha jooga ka daadega meesha warka ka baxa horta marka hore ka baxa waqti ma haysano waxaan codsanaynaa xagga joogsada haddaad doonaysaan halkan hoose istaaga waxaan jeednaa Maxamed Ibraahim Qalinle waa ardayga ku xigay waxa weeyaan Jimcaale Jirde Sheekh Nuur Jimcaale Jirde Sheekh Nuur ardayga ku xigay waxa weeyaan Jimcaale ha soo dhaqsaday waxa ku sii xigay Cabdimaalik Sheekh Cabdiraxmaan Cilmi ardayda suuliyiinka waxa naga codsanaynaa madaxweynaha uu joogaa inoo fududeeya gacanta ardayga ku sii xigay waxa weeyaan Salmaan Cabdirashiid Aadan Salmaan afartii sano u dambeysay baa ardaydu ka mid ahaa waxaan ku xasuusanaynaa inuu ahaa dadkii ugu firfircoonaa ee ardayda soo marta Salmaan Cabdimaalik hadduu shaqeynayo waan filayaa Maxamed Axmed Barkhad Maxamed Axmed Barkhad Cabdimaalik waduna gacanta soo fudaydi waxaa ku xigay Yaasiin Maxamed Bale waxaan filayaa inuu waqtigu naga dhow yahay Hodan Xasan Jaamac dhammaan way isgaran doonaa ardayda aan yeerin doonaa halka ay noo soo istaaga wixii kale halkaas ku siinana waqtigu inuu ma saamaxayo madaxweynaha jooga Ilyaas Ciise Nuur waxa kaloo ku xiga inta shaqeynaysa waan ahayn doonaa shahaadooyinkooga Cabdiwahaab Xasan ha soo kaco waxaan ku xijisiinayaa ardayga magaciisu yahay gabadha magaceedu yahay Waris Cabdinaasir Maxamed Ilyaas waa kan Ilyaas aad baan uga cudur daaranaynaa ardaydu waxay istaahileen inaan si fiican oo loo gudoonsiiyo waqti fiican la siiyo laakiinse waqtiga aynagu sameyneen waan dadajinaynaa markaasi Faarax Yuunis Taahir Faarax waa qaybta ardayda shaqeynaysa weeyaan Cabdiwahaab Yuusuf Maal Sacad Maxamed Bade Shukri Cabdillaahi Ducaale iyo ardayga ugu dambeysa oo magaciisu yahay Xamde Carab gabadhaasi Xamde Carab Cabdillaahi waxaan mahadcelinaynaa jaamacad ahaan sidii wanaagsanayd ay noola soo shaqeeyeen intii ay nala joogeen ardayda qaarkood afar sano inala soo shaqeeyeen ardayda qaarkood sanad bay nala shaqeynayeen qaarkoodna sanadkii u dambeysay mahodan ba wax shukri weeyaan shukri Waris waa tan Warisna Sacad awe waa isturi yiriyinkii maan dhamaystirnay Xamda haday joogto Cabdiwahaab Yuusuf Maal waa ninka weeyaan waaye barseer Yaasiin Maxamed Bade uu shaqeynayaa adan fiyadu soo gaari kari waayey okay inta soo gaari wadaad baad mahadsantihiin
واد ما سنتين واد ما سنتين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وفتي جيم ده حينها إنه صدوا ويسوق لي يعني وفتي جين سوق إني إنه نظام كإعلان إنه مرت شرف تلا ما نها فريستان أرضا إذا قال إنشبين يا حفلة دن يا مناسبة دن يا مناسبة دودي هكشة قيا سدوا قروح بنان لهيد نظام كهاد دوران هلا وضع فريستو برنامج كوه نقدر دورا برنامج لايف oo meel kasta laga daawanayo caalamka waa in aynu ku dadaalnaa inteena gudaha ku jirtaa siduu qurux badnaan lahaa barnaamijkaas ee kumanaanka kale ee daafaa caalamka inagala socdaa sida aynu u arkayna iyagu si la mid ah ay u dareemi lahaayeen ay u arki lahaayeen saxaafadda iyo miidiyaha waxaanu ka codsanaynaa سي احترام لا ان يجا لفتيغودو اي نوغو باهيان شقه في عمبا نو هيسان اد باد ما حسنتيين وان دين ما حد نقينا اي نو مر ول بنا حدنا نظامك دورنا مسؤولين تا وخل سارن اني شقيانا سي احترام لا ها لولا شقيهو waxay nu sugeynaa in yar waftigi oo soo gaaray jaamacadda oo ino soo gali doona hadii la yiraahdo waxaynu maanta u joognaa waa xafladdi qalin jabinta jaamacadda Camuud dufcadii 17-18 waxa la isbarbar dhigayaa mar walba barnaamijka maanta baxay siduu ugu dhigmaa barnaamijyadii hore waxaynu ku dadaali jirnay barnaamij kastaaba inuu kii hore ka qurux badnaado horumar aynu sameyno waxaan filayaa in barnaamij qurux badan uu ino socdo haddaynu si fiican uga wada shaqeyno intayna khaasatan gudaha ku jirta
badan dadkii horumarkiyo ilinkana badlo maray libtiyo hawladun dadal halne ba horka qusiyo habrasha kullira rajiyo hamiba libdala awliyo fiilba hirgala amude hola badan gadidki horumarkiyo ilinkana badlo maray rajiyo hamiba libdala awliyo fiilba hirgala amude hola badan gadidki horumarkiyo ilinkana badlo maray hiral samirlaw dara umaga fogba hadal haya aqoontuna halbeeg markay hamil leedaho amur qof dhigta hante amudey hodad badan bulshada waad xaqabtirte ajiro magaca hajiro وحد هو التحية الثان رواقي وهيب الله عمودي هو ضبدا كل شدواد وحق بترتك أجر ما قعجره hiral samir law dara umaga fogba hadal haya aqoontuna waa halbeeg markay hamil leedaho amur qof dhigta hante amudey hodad badan bulshada waad xaqabtirte ajiro magaca hajiro
حوضة بدن كل شدواد وحقب تلك أجر معك عاك شرور علنك هوا دالو شو كيبي شارف باتدا وحد هو التهاي يزدان رواقي وهيب الله هولا بدن كل شدواد وحقب تلك أجر معك عاك شرور barnaamijku waxa weeye way noo soconaya wafdigii madaxweynaha ay noo soo galaya waxaan horta soo dhaweynayaa golaha wasiirada ee nagu soo ikraamay ama nagu soo maamusay in xafladan qarinjabinta nagala soo qayb galaan iyo mas-uuliyiinta madaxweynahii hore madaxweyne kuxigeenkii hore dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida oo aan mar gaaras wada salaami doonno haddii la yidhaahdo iyo marti sharafta dhammaantoodba waxaan doonayaa inaan in yar soo dhaweeyo si madasha loogu sii yar nasto oo aynu waftiga ugu sugno daahir maxamuud xadi professor daahir maxamuud xadi oo sugaanyahana oo macalina ayaan kelmad siin doonaa inagu sugsiiyo waxoogaa inta barnaamijku si official ay noogu furmi doono mudane soo dhowo bismillaahi raxmaani raxiim master habane aad iyo aad baad u mahadsan tahay oo marka ugu horreysana xaggii sugaanta dhammaanba madaxda iyo madaxweynaha iyo guddoomiyaha jaamacaddaba waan soo ku bilaabayaa waxaan hambalaynayaa ardayda qaalin jabinaysa ee ka badan 800 gaar ahaan aynaka indoolaha iyo gabdhaha xagga hore galay inta haddaan idhaahdana bismillaahi raxmaani raxiim waa xaggii suugaanta iyo maaweelada gabagay lidhaa shirkii jiirka
شركة جيرك هاي نوع خرية شركة جيرك روح وقعد ليا قبيلة دفايدة دينين على حين هنا الدجال كنتو مركب بصدي با عون يس جيرك وقرنكي بصدي نوع قبيلكي قبيلكي با قرنك هاي تالي يرو قبيلك كحو وينو بصدا تعالي انت واب جيرك جهل يقولوا بصدا عدالة دواب جيرك عدالة دردنا وابصدا واحد تدي سيكسو جرتي مرتي جارالام تدي بصدا جبوي بيركي بدو عدبا جلم ستو كتقاقصو نفتي جيخ خطيري جمعا مارينا جيركي شنو جنگم بصدا إلا جبيو جيسكو نبض كهلو جيركي دمان جيركي دمان جيركي دمان دودي جواب جلبه اسلاك علي شهد اللي اسلجح جرى لغو اتكي جيركي بدقي اوكو جاكو سنا سلطانكي اي احد الكو جاري بسا جنوحو مي انسيركو دا جبن كور جرى لغلان بدن جيكي غاين اي جدم لغو حيرو دوكو تو جميري سلطانكو تو جميري جيركي كلن اي جيني كوسي جاي واحي كتيم ديا يورت جان هبر جيركو ما جيكرا نقون ايو كور جرى لغلان بدن وجحاسي كارا ziki gaagan taa jarmar uu ka da ayay soo qotire ku jaro murtida jirid xog lahayd xarba jabi kare mala jiir ku gabi adu shamaahan ya yuun stajan za koodan la jantay u dhayb waxa tasiibu baxad la jamaa la tafarqo ad waxa galan waxan taa ku dhaafaya amud baan heesu sameeyay qali jabiti waraysay heesi baan idii qaadaya iyada aan muusig lahayn xaga muusiga dawligay waan ka dhici lahayay حني يا نبات باته أو يا خير باته بربار تاد عي مسي أو داكو غرادي عمودي ونغني أو أو لا روح كستيبا إسانتي الككين أو لا روح كستيبا إسانتي الككين مدبان الناشقة عمود مكرادية مدبانا عاشق عمود مكرادية حويها بيها بيها حوي فادو ما إلا ليها بيها سيد غابة حدا بر عني عوية خير باته نعي عالم باته قونتا دعي مسي عوضا كوغا رادي عمودي وانقناي يمكن النبي كان قصة لنا heeskaro waxa sameeyay nabi amaana oo calanka ka hadlaysa oo aqoonsiga ka hadlaysa oo awka ilaahu naxsha saaxiibkay sanada nageele sala muhammad ya muhammad ya muhammad muhammad ya muhammad ya muhammad mushafi' yawm alqiyama muhammad allah allah muhammad ya muhammad ya muhammad محمد يا محمد يا محمد مقعد جعل له محمد مشافع يوم القيامة محمد على كنا مدن يا محمد مولهنا كديق يا محمد مقعد كقرن يا محمد مراد كواد قرن يا محمد مرتد وقنص يا محمد هلا هلا محمد يا محمد يا محمد احمد عوكي وانيقا يا محمد بساكين بارنهاي يا محمد مقعقع جعل له محمد محمد يا محمد يا محمد مشافع يوم القيامة محمد الله الكي مارن وحي مقان محمد مولاهنا بحنا يا محمد مرتيد واد قرن يا محمد مسلم كان رأوي يا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه مركا وحن كحصة يا معالي كي جبان انت انا كحصة يمكن عن شيئيو قارية إله ونحرسة آمين دها مركا وحن كحصة يا ومعالي كي جوهري سوان تدقي ووتر جيت قبل إلى مركو مريخ اللي كلها اللي يا ودك كان قول لي جباني ما دهشي 1976 اسمح لي قارية wes wes bay ga galay kaartaro weeshigini walaalaha madow waan ognahay wi qalo dhigay markii luuder dilay qaar kanu wadi u yeelay waan wada ognahay maarka meegas way yeelay
تاني دي سوا كور دي وانا دو دغه وانا كدي اتين حما كو وان توبا وريدي هدي دان جعلين ويرسغي عيبتا واشنطن دي جوغا سنا كلام وعين الا وغار واحد بلا دغتن وا كا واسعانه دغسن ويل سهل عيب هدا كول وليسان قفته ووستر غيدودو كبدنتيد ورتينه ما عيبان اسكلي محمد كيسان الكلي وسيدا بس ان كان كنت هذي من اسد كان هو لي مولو ابا والله نموت مصيبه ديو بيها ما كنت محمود ويا هي ظاهر بروفيسور ظاهر محمود حد ياد بو مهتسن يحي اد ياد بو مهتسن يحي وحي نو سو دوي نو سو غليا وفدي مدحوينها اي نور ديار غرونو ay nu diyaar galowno sidee nu soo dhaweyn lahayn wafdiga qiimaha leh ay no soo gelaya allah saabiyo wafdiga la soo dhaweeyo marka walbaabka soo joogsadaana idin tilmaamay way nu sarakici doonaa way nu saabin doonaa waan soo dhaweynayna wafdiga way inuu jabi farxadeed oo ay xafladda qarin jabinta iyo munaasabada wax barashadu ka muuqato aynu ku soo dhaweyno wafdiga Yiksiga himilada dalken dalkena Yiksiga himilada dalkena dalkena Ayanka tubtisa haysta kikiya toga iftimay Hawada uduga nasaqay Mura hawa tahorte Dira aqirka kuhore Hore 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 Dira aqirka kuhore
جامعة عمود ما تقل جميتي تضبي تمناد أي كذا عصو مناسبة داسي أو كقيم كل يوم مدحونا جمهورية الصومالان مسبيح عبدي ابن كثير سن قلاه وسيلة قدومية عيد شقالة سومالان يوم مسؤولين عادوا تقبلا أي وحى ستو سيدي كيسو قدومية تيجي قرنك سومالان وحنا لو قلت لك لي ان تجينوها كداونا تي في كرنكا مناسبة تنيو راديو ارجيس او اي كده جيسان كران ومناسبة قالها وحق ان تمنى يا سجاي بقول او اردي او كل دوان او مانتا تب دمستي جامعة دا امين وحنا الى ايو يجاكي قلي تبيا اردي عادو تربدن تدب والبا تجوردي جامعة والله تعالى قالي مناسبة داسي إسكا قالي جميتا تدمي تمناد إيه جامعة عمود بروفسور داين محمود عدي عيال كيدا جوغا وحن كير جينا يا داين أبا الله فضع عافي اللي حوالوها جمهور يد السلالة المدنة موسى بيح عبدي وسوهد الدولة ديسة وفتي بلاره وقصة سقر ويان سقريتا اللي حوالوها جمهور يايا موسى فلسطي هو الكا عي قصة حفلة دقال الجريكا سعادة تبناد الجامعة عميد وعاسيت سلابان احمد قريدا قدوميها جامعة عميد مرفي عميد بلاله كون يسرال بقول يسرال يستيتكي سلابان يلا معمل وكلو كمدين فارح سنة الله هون حدستي يا أبو بكر بالو بلاله لحية لحظة نردي ما تنوحك غالي جمينيسا او هذا توس ما لايف كلو قوشنا اي نو انتين قدها جوغناكا شاقينو سيدو برنامج كاسي نوغو قروح بدالها وعكرانو مهل إلينا يا إنتي كقيم قادتي دمان ديارين تبرنامج كن مقا عيقو واسعيل حسن حباني وعن آي هرمود كان كل يد قيب توح براشد الدراسات كصاري وعن مان تيدي دادهين دورة برنامج كن حدي الله إله وعن دورة يا أرضي ذا جامعة دا عمود لما قيبوت بي سوكو تيران قيب تاسيب لما يسترن إيا أرضي دقاها وحكا قبا أرضي إي ترشو بي لهابا دورة إينا سورد ويهيو أو ترجمة أرضي ذا دقاها لا إي أرضي ذا كجرت waxaa soo dhaweynaya Hussein Abdusalaam Sayid suu halkan u yimaado oo ardayda kamid ah ardayda iyagana oo barnaamijka maqashiyo mudane madaxweyne waxa maanta sharaf weyn noo ah inaan nagala soo qayb gasho xaflada qarin jabinta dafcadii 17aad ee jaamacadda Camuud adigoo ku guda jira sanadii ugu horeysay ee mudaxilaadkaaga jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan doonayaa marka hore inaan dhamaantiin idin ilaahdo soo dhawaada ku soo dhawaada jaamacadda Camuud munaasabadani waa munaasabad waxbarasho waa mid qarin jabineed waa mid farxad iyo hambalyeyn ku dheehan waxaynu ku furan doonaa si ay munaasabadu inoogu barakowdo haddii Alla yidhaahdo aayadaha qur-aanka kariimka oo inoo akhri doono شيخ علي محمد عمر فلي تفضل مشكورا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون صدق الله العظيم صدق الله العظيم شيخ علي إلهي أكا أبالي حسنات الله وقره إنك نكوي وحقوق عطا الله إنه قد أجر كناه إنه وقره مناسبة دو هل كي يجيب إنه قصعب دو تعدي على إلهه وحينو هذا ينكو يكسين دو أنه هدي على إلهه أرك أستابة أستانبول يهي على عمد لغو قرتول يهي وحان هذا سود دين دونا هستي وحوي قارك جمهورية سومالي لان National Anthem key on cards on your media hanging off there. aad baa maatsan yihiin kooxda ay noo fududaysay in ay heesta qaranka noo soo daayaan barnaamijkeena inoo hor ugu socon doona hadii la yiraahdo mudane madaxweyne xafladan qalin jabinta jaamacadda Camuud kaliya maaha xaflad inta halkan joogtoon ay ku wada qalin jabiso waa samid kulmiisa dhamaan inta laabta ay kaga jirto jaamacadda Camuud oo adigu u horeyso hoolka waxa ku jira in ka badan 2000 qof barnaankiisa waxa jooga inta saddexdeed oo dhageysanaya adduunyada daafaheega mareegaha lagu wada xiriiray kala duwana inta 10keed baa inagala socota waxay kaasi sheegaysaa in ay jaamacadda Camuud dhamaan dadka wax weeye afka Soomaaliga ku hadla ay si weyn ugu wada weyn tahay iyo khaasatan regionka ay ku taala iyo maxaa ku jira qaranka Soomaaliland waxaan hadda ugu gudbi doonaa inaan soo dhaweeyo gudoomiyaha boardka jaamacadda Camuud si uu munaasabada xafladda qaybta xafladda uu inoogu furo
waxaan soo dhaweynayaa Xaaji Axmed Miisaan Aare. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ضد بدن أو كلا وحن صور ويننا دولة مدحوين أو وين يهي يا عيد مضى أرضي قال إن جبين إيسا دد وينا ماشي سوي مدي كل كي هن جامعة دفورة إن هن سوي ويننا بقولي وحساس هذا الكوان أو بعد نفط ضايم كفرحت بابن hadli kari laana ma indhihi baan iyo aadi aad waxa weeyaan wax ilaahay lagu mahadiyo horta ilaahay baa nabadayna siiyay ilaahay baa noo suura galiyay halkan inaan maanta jaamacadda nimaadno oo qalin jabintii oo 22 ee qalin jabintii waa maalintii 22 taa maaha 12aad weeyaan waxa kaloo farxad ah madaxweynihii oo inala jooga oo halkan arday ka ahaa oo macallimiintiisiina ag fadhiyaan waa wax weeyaan waa qiimo gooniya weeyaan qiimo goomiya awal waxa noo iman jiray inkastoo dee uu maxamed baha uu galay haddana waxa noo iman jiray deenihanan halkan ka soo bixin maanta qiimo gooniya ay leedahay kolku madaxweynihii amuud ka soo baxay isaguna nasiib gooni uu leeyahay isagoo arday halkaa ka ahaa oo kolku fasaxayaa inay halkii geelii tagi jiray haduu maanta intaa hor joogo waxa weeyaa wax lagu farxo anigu dee hadalkal ma jiree rag maanta oqooyahan iyo hadal oqooma meesha ka buuxday uu furan yahay unbaa igu waajibehe waxaa jirta oo meeshan iga yara muuqata haddii baahihan sheegno ilaahay baana baahanne halkan aad ka soo tallowdeen ee maxay ahayd bariijka waxaan uga baahannahay ina halka bari jaamacadda loo soo dhismihii soo tallaabi lahaa tacmiirtii xaggan soo kici lahayd halkaa dhib baa naga haysatee waxaan u baahanahay ina bariijka jaamacadda la dhiso madaxweynaha sheegaya waxaa kaloo jirta inagu sii badin mayne waxa tiin dowlad cusub baa tiine waad arkaysaan hoolkiina raggii qalin jabinaya qaar dibadda joogaan uu yaraaday kaana waad xasuusanaysaan anugu waxaan ku darayaa uun intaa howlkaas oo meel weyn oo ina qaada iyo bariijkaas ood wax ka qabataan yaan ini farayaa waad mahadsantihiin wuuna inoo furan yahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu xaaji axmed miisaan aare aad buu mahadsan yahay sida uu sheegay xaajigu dee meeshana wuxuu furi jiray ay 70 arday iyo 50 arday qalin jabinayaan maanta 900 oo arday baa qalin jabinaya farxadiisa lama qiyaasi karayo marka waxaan saxaya madaxweyneyaashii saddexdii ugu dambeeyeyba waxay ahaayeen waxa weeye halkan ay ka soo baxeen jaamacadda Camuud iyadoo secondary ah sidoo madaxweynaha imigay noo fadhiyaba iyadoo secondary uga baxay halkan ay ka soo baxeen jaamacadda Camuud hoggaanka iyo leaderka Soomaaliland waa halka soo saartay waxaan imiga si toosa ugu gudbi doonaa inaynu dhegaysano warbixintii guud ee ka hadlaysay jaamacadda Camuud horumarkeega ardayda qalin jabinaysa kuliyadaha ay kala yihiin waxyaabuhu sanadkan dheeraadka la ahaa waxaan si toosa usoo dhaweyn doonaa Professor Saliban Axmed Guuleed gudoomiyaha jaamacadda Camuud بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأزواجه وذريته ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين مدن مدحونا جمهورية الصومالي الآن يوفتك بلارين وهو قامين أيه مرت شرفتك أي كوتشيران وضيال إيو مدح لغمادية إيو أقويهن يبلو سيدة إنت هذا بدن waalidiinta halkan fadhida professorada iyo maamulka jaamacadda Camuud mudanayaal iyo marwooyin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mudane madaxweyne waxaan idinku soo dhaweynaynaa qalin jabintii 17-aad jaamacadda Camuud weliba adiga si gaara 50 sano ka hor bishan maanta la joogo ayaa anigoo Mareykanka imid oo da'yar
ayaa muuse oo iga yar halkan anagu imitay waxa kalaaskii jooga kalaaskoogii isna guddoomiyaha bangiga jooga Cali Ibraahin raggii ku jiray wasiirka wasiirka ganacsiga ayaa isna joogay oo sheekh ka soo bedeshay saacin halkan nabadgelyadana Ismaaliimana waa arkayay marka mishinda ardaydaydii berigaa joogtay konton sano ka hor halkana maanta jooga muuse oo madax gal Frenchiga wuxuu dhahaa good old days haddii good old days ka eego wax weeye muuse oo ardaya Amudo Secondary School ah anigoo macallinkiisii ah maamulihiisiina ahaa ayaa maanta isagiina madaxweyne uu noo yahay Amudina ay jaamacad tahay anna guddoomiye jaamacaddana ka waa inaan laysla helayn muuse madaxweynaha ay la kaftamay maalin intaanu xilka qabanno Mansuur baan ugu galayaan oo Rasuuli macallin magaranaysa berigii annagoo yaryar aqal gasayn ubaxa buurta kugu keenay guriga marka waxaan idhi war beriga anna waa yaraaye haddee waynu isu dhadhaweynay idinkaba habluhu waa idiin doonanaayeene laakiin waan idinka hor aqal galay mudane madaxweyne waxaan gebigeenay anigoo jamacaga jaamacadda ku hadlaya hambalyeynayna ardada dafcada 7-aad waalidiintooda qaraabada muddo dheer la soo tacaalaysay runtii halkaas soo gaarsiisay ubaxa maanta inoo baxaya ardada qaarkood ardada kuwa ugu yari waa 2 sano waa kuwa diblomaha kuwa ugu badanina waa 10 sano ku jireen qolyaha family medicine-ka jaamacada dhakhaatiirta waa qolada postgraduate-ka postgraduate-ku waa qolada midigta u xigta oo 6 sano oo dhakhtarnimo dhakhtarkii hore 1 sano oo internship ah iyo 3 sano oo takhasus ah inta kalena intaasay ku wada leeyihin waxaan aad iyo aad u hambalyeynaynaa waxaan bogaadinaynaa maanta oo haddana rekomendaynaa aad iyo aad u comment gareynaa guddiga qabanqaabada inay soo qaabisay iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta oo xafladan maanta live nooga dhigay Soomaaliland iyo Geeska Afrika iyo dabadeba laynaga daawanayo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ardayda maanta qalin jabinaysa waxay ku bilaabeen sanadkii dhaweeyay markii ay imtixaanka galayeen 913 of course tabaan qiimeyn baa jirta waxa qiimeyntii ka gudbay 874 102 waa ardayda master degree-ga wada postgraduate school-ka campus-ka Hargeysa iyo Kacmadeedba weliba ka Hargeysa badan yahay ardayda kale ee undergraduate-kuna waxa weeye 745 oo sida soo socota kala ah dhakhaatiirta takhasuska qaadatay family medicine-ka waa 5 Master of Public Health oo Epidemiology sida cudurrada controlka cudurrada iyo waxyaabaha waa 23 Master of Science in Research and Data Analysis waa ardaydii ugu horreysay ee cilmi baarayaal sababarana oo dalkan ka baxda Master of Sharia walada shariicada oo master iska qaadanaysa annaga iyo waxa wada wadna jaamacad Suudaan ah oo waliba iyagu shahaadada bixin doonaan insha Allah Master of Project Planning waa 12 Master of MBA oo ah waliba Finance and Accounting waa 12 Master of Rural Development and Pastoral Economy waxa weeyaan 18 qolada kale ee undergraduate-ka 745-ka 71 unbaa diploma inta kale waa degree waxa ugu horreeya dhakhaatiirta waa 30 dhakhtar macallimiintu waa 115 macallin oo degree ah iyo 45 ee diploma ah qolada business-ku waa 141 degree ah iyo 26 diploma ah qolada beeraha iyo fayadhowrka ama environment-ka waa 96 walada computer science waa 66 diploma ah walada civil engineering waa 78 walada shariicada iyo qaanuunka qolada shariicada iyo qaanuunka waa shariicada iyo qaanuunka amud waxay leedahay labadaba ninka shariicada qaadanaya waa inuu qaanuunku minor u yahay ninka qaanuunka qaadanaya waa inuu shariicadu ay u tahay si la isu fahmo maxkamadahan la isu fahmo takale dhaqaaluhu waa 72 nursing iyo midwifery waa kalkaaliyaasha iyo umulisiyaasha waa 39 dhakhaatiirta ilkaha waa 22
qolada farmakoloji ama farmasi waa 22, qolada farsamada saybaadka waa 23. annagu cammuud waxgabadkeega markaan u imaado maxsuulka iyagii ugu weynaa sanadka ahayna madaxweyne waa intaa ku soo horfadhida maanta intaanu soo saaray. haddii aan xagga waxgabadka jaamacadda wixii noo qorsaysnaa, dabcan haddii aad meel maamulaysa ama dalka meel walba adduunyada guulina way jirtaa, meelaad ka gaabisana labadaba way leedahay. xafladdana intii aan qabsannay umaan idiin sheegi, hoolka weyn ee aad soo dhaafteene xagga sheefooqa ah kal hore qabyo ahaa ee wasaaradda waxbarashada 2 sano ka hor miisaaniyadda loogu dartay, sarifkii dhacay iyo intaana waxaanu ku kabnay jaamacadda 30% kabtay uu noo dhammaaday. kulliyadda ilkaha shaybaadka waa fidinay, qalab cusubna oo dhabalkii hore labanlaabana shiinan uga dalabno way haystaan hadda. waxaa kaloo aan noo hagaagiyadana landscape-ka bilicdii jaamacadda, oo jaamacaddu dad iyo dhisma uun ma aha, environment-ku waa ka badh waxbarashada meesha. aroorta markaad halkaa timaadeed soo gasho ubaxa iyo ubaxa dhirtaan sheegi iyo simbirihii oo iskalo jiiqdahaya iyo ardayga wada socda, adduunyada meel kale qaban maysid. waxaa kaloo aan iyadana dayac tiray jaamacadda dhismayaasheeda 12 bilood buu socdaa, kolba intii baylay ka muuqato fasaxana inta badan waa dayac tiraa gabigeed. iminka waxaan u badinaynaa dayac tirka ee kulliyadaha caafimaadka. waxaa la yidhahdaa adduunka saddexaad iyo adduunka kale dhinac ay ku kala duwan yihiin. adduunka hore u maray wixiisu hadduu ka xumaada uu hagaajistaa, hadduu kursi ka jaba dib baa loo hagaajiya. adduunka saddexaad hadduu kursi ka jaba kursigiisoo iibiya un boodhanaya, kii hore lama iibinay, annagu waa hagaajisanaa wax iyagii. in fact labadiiba se cammuud iyo nabeeste lagu bilaabay, mid baan kal hore xaraashnay oo nidi kolka waxa galayaa ka badnaanaya wixii kale, kii kale wuu socdaa weli, waa kii aan ku bilownay 22 sano ka hor. marka ilaahay mahadina darawaliintaa iska leh. waxaa kaloo dayactirka noogu jiray graduation hallkan oon iyada la hagaajinayo sidii kal hore ka yar qabow sidaan filayo, oo aan ku daray air conditioning. xaggaasi waa xaggii physicalka, ta kale ee tayada waxbarashada runtii aad iyo aad baan ugu dadaalaa in tayada sanadkiiba wax noo kordhaan, iyadoo jaamacadda aan kormeer badan akademikala ku samayno oo faculty basedra. kulliyadaha cammuud ka furan campuskan waa 7 magaalada ka furan tahay. qoladan campuskan waxa u qaybsan mathalan kulliyad walba, kulliyad baa weygiiba kormeer kale, fasal walba inta xisadooda baxaya inta laga maqan yahay ama laga maqnaado waaba yaryihiide ka habsaama macalin ka habsaama weegiga toddobaadkiina sir baa la qaataayo weegaa wixii dhacay noo hagaagay waxbarashada tayadiia ayaa laga wada hadlaa. kulliyadaha caafimaadka iyo kuwa magaalada ee kalena isnee walba iyaguna way siraanoo arintaasay daba galaan. waxaa kaloo aanu samaynay waana caadi inaanu wax ka badbedelo kolba siyaasadda jaamacadda ee ku saabsan, ama ha noqoto imtixaanada, ama ha noqoto academic ruleska, ama ha noqoto manaahista oo mar walba wax markii muddo joogaanba wax laga bedelo. waad ka warqabtaan oo jaamacada waxbarashadu waa tijaabo, wax run ahoo joogto ah ma wada aha mana aha, waa runku meel gaadha. wax run joogto ah waxaynu haynaa oo keliya qur-aanka ilaahay iyo sunnadii nebigii, labadaa unbaa ah run joogto ah waxba laga bedeli karin. jaamacadaha waxbarashadu intaa way isbedelaysaa, marka manhajkana iyada saasaanu inta badan dib ugu eegnaa. waxaan sanadkana weliba ku daray inaanu bilowno journal scientific ah oo aanu cilmi baarista kol wixii soo saara ardayda ku daabacaan thesiska ay qoraan oo aanu bilaabayna dhowaan, laakiin aanu sharcigeygii iyo maamulkeygiina samaynay. waxaa kaloo aanu sii xoojinay imtixaanada dibadda lanaga maamulo, dibadda laga qaado, macalimiinta dibadda nooga timaado oo kulliyadaha caafimaadku ay galaan oskiga iyo wixii la haarmaala, oo dhakhaatiirta jaamacadda London ay halkan timaado oo ay imtixaanka iyagu practical qaadaan, kulliyadda daawada ee dhakhaatiirta iyo kulliyadda kalkaaliyeyaasha iyo umulisayaasha. 4 kulliyada kale caafimaadkuna isla imtixaan kulliyadaha u dhigma iyagana laga qaado. taa waa arrin muhiima, because
marka aad standardka caalamka isku qiyaasayso ayaa horumarkaagu noqonayaa mid maxdala eed isleedahay kayrka lalama tarta markaad ka horeyso ka kaa horeeyaan lala tartanaa kokolmaka waxogeyna dheer ayaa lala tartanaa inaad ka yar tagtay lalama tartamo waxaaga dambe haddaad mar walba eegto waa adigaan hore u maraynba marka kulliyadahaasina kulliyada labadaa kulliyadooda qaranka waxay ka galeen labaduba iyagaa wanka ugu galay runtii weliba doorkan ay sertifaa gareeyeen qolada jaamacadda london ka timid kulliyadda midwifariga talkaaliyaasha inay tahay international standard full ah kulliyadda kale ee caafimaadkuna waa kulliyadda qudh ee somaliland ku taala ee w h oda aqoonsantahay rekordka w eda ku jirta imtixaankana loo ogol yahay inay international examinationska ka qayb galaan waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa wasaaradda ku shaqala especially qolada caafimaadka waana shaqayn wadan naga dhacayso mahadnaqu wii dambeeyaa waxaanu ordi kor u qaadnay capacitygii cilmi baarista ee jaamacadda camuud waxaana ku tala galnay in sanadka soo socda insha allah markii ugu horreysay aan miisaaniyadda cilmi baaris ku darro miisaaniyadeeda haba koobnaatee waxa kaloo yadna aynu sanadkii hore waad xasuusantihiin oo waxaanu nidhi waxaanu bilaabaynaa climate change cimiladan isbedelaysa adduunka ku waasheelada iyo cimilada kululaaday dhulkiibaa cayn kaa noqday dhaas in geeska afrika laga sameeyay in diraasad masters degree lagu qaadanayo ama cilmi baaris ama duruusba oo jaamacadaha soomaalida mid laga soo qaato tartan loo galay ilaa sagaal jaamacadood markii dambe waxay dhahdeen shuruudihii badankoodii waxa buuxiyay jaamacadda camuud arrintaana waanu bilownay oo hadda sanad bay socotay waxaa go-aan ku gaadhay sanadka jaamacaddu inuu mashruucaasi waa laba sanunbu ha un d p da iyadaa bixisa mushaaharka iyo inaan annagu joogtaynoonu ka dhigno barnaamij jaamacadda camuud leedahay imika markii kaasi dhammaado oonu sanad walba koorsadii ofargarayno waxaa kaloo aanu iyadna sanadkan soo rognay kal horena waan kaga dhawaajinno waxaa waa noo qorsaysan tahay in jaamacadaha adduunka macalimiinta ka dhigtahay waxay u qaybsan yihiin laba waa qolo aqoontii maadadoodun taqaana iyo qolo aqoontii maadadoodana taqaana sida wax loo gudbiyana taqaana kuwaas waa kuwa ka soo baxay kulliyadaha waxbarashada inta kale ee kulliyadood waxay soo barteen waa maadadoodii dhakhtarku cilmiga dhakhtarnimadu yaqaan laakiin dhakhtarnimada sida loo dhiga looma tababarin jaamacadda camuud marka sida annagoo ka duulayna dhaqanka soo kordha ee jaamacadaha adduunka macalimiinta jaamacadda camuud oo dhan waxaan rabnaa inaan fasax walba ku tababaro sida wax loo gudbiyo loo baro insha allaahu bisha toddobadeeda waa salaasada laba boqol oo macalin oo waa macalimiinta joogtada ah ayaa waxaa u bilaabmaya laba toddobaad oo tababaraa saddex maadadoodna lagu tababarayo kow sida wax loo dhigo pedagogiga ama methods of teaching laba sida loo qiimeeyo ardayga imtixaanada waa eriyada macalimiinteennu ay ugu yar hoosayso waa sida loo qiimeeyo ardayga oo laga yaaba qaarkood inay iyagoo jidka soo socda imtixaanka sameeyaan oo assessmentku waa arrin dhib badan arrinta saddexaad waa maamul in lagu tababaro managementka after all macalin oo dhani waa maamule hadka ugu liita ugu hooseeya macalin waa hooseyn ma ee ka bilaabay ee macalin hunihi fasal buu madax ka yahay waa class management baa la baraa kulliyadaha sida loo maamulo marka fasax walbana arrintaa waanu samayn doonaa insha allah waxaa noo qorsaysan inaanu intaas waa intii aanu qabsanay waxaanu isleenahay insha allah qolada engineeringka inaanu u samayno shaybaad casri ah oo kuwa jaamacadaha dhigayaga ah u qalma wadahadlaha noo socda sharikad india ah oo aanu isleenahay insha allahu semistarka soo socda bilowgiisa ama bartankiisa inaanu shaybaadkii alaabadii lasoo dejiyo halkan la keeno waxaanu samaynay oo kale semistarkan oonintaa waalidii dhaafee inaanu qolada farmasiga shaybaad u samaynay haddana waxaanu abgiriirgarayn doonaa kulliyadda beeraha in soil laboratorigeegii inaan aan hagaajino si fiican kor u qaadnay iyada lafteeda waxaa kaloo aanu iyadana samayn doonaa landscape-ka inaanu iyadana sii hagaajino dhulka oo aanu ka saarno waxaanu samaynaynaa strategic plan-ka iyagii sanadkan ku dhammaanaya aakhirkiisa inaanu diyaarinay strategic plan-kii shanta sanee soo socda ilaa 2023 inaanu iyadana samayno waxaa kalenu isleenahay biidni illaah inaan ceel biyaha u qodno ceel biyood kulliyadda beeraha
هذا جامعات عيل بيلاد هاي عيل كيف أنا قوي رانا يا مركز هذا تيلو في ده سين أنا عيل قوني أو قرضه أنا قو هي هذا كله كاسنين وهكذا أنه إلى أن نقر سيسن ونبي بوات تاني دي شيء ترى دول كيلو بلاد يا جامعات إلى أن ده هو بهي إلا إلى أليو استقوا أن دير الهاي نلما إلى أن كررنتي إلى سيدة يتوم في رضا أنا قو حيران وأسك الصومالي وين نسكرنا بريهن دم بهم قرر دول بعض كثير وذا قال يو أدمودو إن نسكرنا دول دول وهاي برع دول يتبع الصومالي ده كثير وذا شفته بوقتها إن دم عير وذا قال لي وحر تيا لقاتي مي إنت نشوجنا دول كان عدا لقاتي كرر ما يخوي لا تكاس لين نشوجنا سيدة يتوم كابيرود أما كاركودنا أيهين رنتي بيركشة وإسك بور وير تيانة بير باهاي يا نو صدق باي مكان الله وانا جو حالي إن خلافات كين تي كله وانا ما يسن لي لما ده أنا ما صدق هذا وانا ولا ما يسن إن وانا أدي أدق ما هذا علينا يا جد قد ديجان كيد حد حد أنت خلافات كبيرها وصف عن هوس أو هرجة شيء وانا ربنا هنا ندير هو ريتشنو دير هنا هو ريتشنو وحول واحد بوسي بلي متشرو إن شاء الله هنا بلونه سمسر كصوص هذا جلاشيسة و أسوء إنسان هذا تكتان هرجيسة مركا سعد الدين أكمل إنسان استور خس أوكي حق لوس وبحيو دربك قلبيت في حقي عصبة تشور كا أيا نوع لوس نوع صارنا وسدا مر مركو كلا ليس قلنا يا ورسدي بالدحتال ورسد دينا سوء إنسانه قيمه هيك وارقني دبليو إف بينا وده حاشود بانوس وضعينا فور فور وارق نسيسه إنتي نالك فردي أنت مقامة مع الدولة ده contribution baan idinka codsanayna marka ay gaadhaan runtii aan dal soo qabtaan oo weli baa xulkiina hadda ka baxay ku idin ka horbaxay alumnaygi ay ku jirtaan marka insha Allah shaqada heshaa aad ku jirtaan hadaan idin si saacadaynaa maana waa adiga iyadoo guud ahaan ay warbixintii jaamacaddu in xurkeedii inta u badan tahay waxaan aad u mahadnaqaynaa oo mahadnaqaynaa community ga halkan jooga ree amuleed baan u jeedaa oo dhulka nala ilaaliyay ilaahay baa ilaaliyay laakiin gacan la siiyay waxaan aad iyo aad si weyn u buuxda kal horena waa sheegnaa oo mahadnaqaynaa booliska Soomaaliland gobolka qolada qaybta gobolka ee saldhigyada nagu caawiyay in jaamacad way ballaaran tahay dhowr sodomeeyo boolis aan la shaqeeyo waa horinan nala shaqeeya farinjiga jaamacadda ka shaqeeyo نبت كل يدودا هنتي ذا كان عدا رجع أنا ذا خينا يعني بنكودو في عيهين نكي في أول الشجع دينا وده الشجع كرنا كحنو عن خيرية كذا بحث كذا بقينا كمان أحسن ده يسكت جديد ما ينين عن الشجع نو وعكم ده بوليس كا نين هل كان لو سو بدلا أو شو قال بس أنا نلت شو جاي أو ألف وين كسو شيء ده أفر إيه الله بعثك الساعة ضد هدادو تبدأ وشو أنا سوي دينا ورقور مسهل أنا كاري وجبت افريل الله تك سعد الله دو ايمان هدا اسغا يا نينك لو اسما قالاد جوغ لبد عسكري هدا غندي انو سين جيره اسغا و لبا لاباناي حق قرن كان وا نو غدبن ورقديسا كنت الى هبن عليه اديات بان و امانينا بوليسكا و انا اديات و سو و امانينا و ما حد علينا غوبلكا غبنا تورا كل بابنا سبد جوغ بدا صاحب كان جوغ كو خيغو كو جيرو shaqada ay nala qabtaan waliba ilaalinta dhulka u badan iyo wixii aan uga baahanno meeyarka magaalada oo si hadii dhaafa ugu taageero jaamacadda xagga dhulka maxkamadaha dadka maxkamadaha inuu inta iskeynaayo inta badan anaga la noo xukumaa la noo meeyahdo laakiin cadaaladu bay aamud u baahan tahay intaana waa ka helaa aad iyo aad u wanaagsan runtii oo si fiican waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda waxbarashada nala shaqeysa wasaaradda caafimaadka dekedda barbara oo alaabada aan ka soo dhoofsanay iyo customs-keega airport-ka Hargeysa Ciigaal International Airport iyo customs-ka ku yaala immigration-ka oo macallimiin badan oo sheeyaa nala shaqeeya arday baan naga dhoofto goolada kala ka timaada aad iyo aad nala shaqeeya public-ka dadweynaha oo magaalooyinka taageersan jaa waxaan ku shaqeynaa waa moraalka iyo ducada iyo taageerada aynu ay dadkaasi nasiiyaan iyo shirkadaha nimanka naga caawiyay qalin jabinta oo Somtel iyo سهل يا سوبر داتي يا انت ساكوتيرا ماذا وين عمودي كومات هالكليد ميل دنا سيستم كوحبرسات كوتيرا سومالا
wixii dhibayana iyadna wuu dhiba haddii hoos u dhacdo taasina tanna hoos ba u dhici iyo qaranka Soomaaliland labada context way ku jirtaa Cumuud University waxbarashada aad iyo aad baan wasiirka ugu mahadnaqaynaa hawsha culuus ee imika uu bilaabay ee ah inuu tababarka macallimiinta kordhiyo Soomaalidu waxay odhan jirtay alif ka xumaaday albaqruu kugu sugaa waxbarashada ay dhabka tahay waa dhab waa runtood oo dee sanadka hore iyo ka labaad iyo ka saddexaad haddii aad dalba ka hayso waxbarashadii jaamacaddu waxba inoo tari mayso lana toosin kari maayo in waxbarashada waxay ka kooban tahay inta muhiimka weyno gowra aqoomisa muhiimka macallin iyo arday iyo manhaj iyo policies iyo qalab iyo hoggaan management intaasay tahay inta midba geenideed haddii aad mid inaga leeco inaynu si macquula isugu wada dubaridno weliba macallimiinta in ma aha un kuwa pre-service-ka ah ee halkana ku tababaree jaamacadaha ku jira laakiin inta u shaqaynayana inaynu weersoobyada u soo celinno weliba waxa ugu badnaa intaan garanayo sagaal wasiir baan u malayn intaan la soo shaqeeyo ama toban wasiir kii xasan garweynaha ugu badnayd runtii beri jaamacaduna ay elementariga macallimiinta elementariga tababarayeen inaynu tiina soo celinno oo macallinku laguma dhasho macallinimada macallinka waa la sameeyaa waa tababar macallina iyagoo shaqadooda ku jira inaynu tababarno sida imakaba annaguna aan u bilownay inaynu aanu u garabsanay waxa ummadana waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa ka jaamacad ahaan maamulka hadda isbedelay oo runtii ah maamul miyir qaba qorshe miyir qaba ku socda parallel government-kii dowladihii isbarbar yaacayay aanay jirin ee mid koofiyad leh iyo mid kaleba ay ku wada jireen oo in wasiiradii kala dambeyna ku soo korodhay nimba wasaaraddiisi uu ka adag yahay runtii dowladii waa tii kala dambaysa haddii kala dambeynna waaye ma shaqayso qabiilkii iyo xafiis walba gelaya way naga yaraaday haddii uu marmar saluug la helo mistakes waa la sameeyaa bani aadan baa loogu talagalay inuu khalad sameeyo haddii kale malaa'ig ma wada noqon lahayn dowladda waa la toosiyaa dee hadday toosi weydana doorashaa jirta aynu sugna taa lafteeda ilaa maalin bay noo ballanahay inta ka horeysa sayaynaan iskaaganin inta badan bani aadanka waxa dhiba maanta ma aha wixii ilaahay ku abuuray faqri ma aha dabeecaday wuxuu ilaahay keenay ma howeyn waa wax wada maan meedhow bani aadam sameeyey iyadoo warbixinta intaa ku dhan tahay waxaan jeclahay inay istaagaan arrinta qalin arrinta ardada qalin jabinaysa بسم الله الرحمن الرحيم iyadoo wax waliba uu ku suura galo oo golaashaha Ilaahay oo kaliya anigoo tix raacaya qodobka 19aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliland jideynayana waxbarashada heerarka sare leh anigoo tix raacaya dastuurka ama chartaka jaamacadda Cumuud oo sanadka awood u siiyay sanadka jaamacadda in la furo department kulliyado digriya bixiya kuwa sharaf iyo kuwa cilmi ee labadaba leh awoodda u siiya jaamacadda maamulkana uu ogolaaday u jideeyay inuu ugu dhawaaqo sifo sharciya anigoo tix raacaya warbixinta kulliyadihiinu u soo gudbiyeen registrarka jaamacadda Cumuud chief registrarka iyagoo marag furaya intiin halkaa maanta murasaxiintihii inaa buuxisteen shuruudihii laga rabay takhasusyada aad haysaan digriyada ku beegan anigoo tix raacaya warqadda uu diiwaanayaha guud bishan saddexdeedi u soo qoray guddoomiye xigeenka jaamacadda Cumuud arrimaha waxbarashada uu isna marag furayo in warbixintii kulliyadahaasi ay qirayso inay ardadaasi shuruudihii buuxiyeen warqadda uu diiwaanayuhu soo qoray uu soo qoray guddoomiye xigeenka waxbarashada ee jaamacadda Cumuud uu arrintaa isna marag furayo iyo ugu dambeyn warqadda uu soo qoray shalay guddoomiye xigeenka jaamacadda Cumuud ee arrimaha waxbarashada inaa intiina maanta halkaasi taagan ay buuxiseen shuruudihii ayaa jaamacadda Cumuud waxay sifo sharci ah saaka idin ku dhawaaqaysaa inaa hay sifo sharci ah u haysataan digriyada iyo diblomayaasha ku aadan takhasusyadiina inaa arrinta haysataan shahaadadu waajibaadna way leedahay xuquuqna way leedahay waajibaadka ay shahaadooyinkaasi leeyihiin idinka la idinku leeyahay ummadaana idinku le madaxweynuhu ka wakiil yahay xuquuqda ay shahaadooyinku leeyihiin
أو أقون سجيجا شرفت هذا لورس عدة سدة يضنا ومدى كليهين مدحوني وكوكيلي تردار المعلمين تين إيدن وراو صوكل الدميسين وحن الكل تردار النوبذان وكلمة رساكة كلية وحن ذولا إلا أوامر إلهي فلية هدانا إيدين فلين وحفل يمله قرن إيه قبيلة مال موضة قلا إنتينا مد أما معلن هالنقطة أما مامل هالنقطة أما الدولة دو عشر تيدا واحد نكون برتاح النقطة إد نفسي هبلو وحلو بري مشرو شخصية استفا شخصية ومواطنين هم بحلو دين بري قرن إيه قبيلة مال موضة قلا وحن إذن كا رجعين إنا إن صفها عمود انت تشوكتين ميدان مقل مال لبوقة إد قبيل كل هذا ليس إد لقيا حنية ريه بالو حلي رانا ميدان أرق مدنا بري هراني كان عد عمود وسيد مساجد هذا مربوط في الدولة يو وهذا إمامكم مركو حد يجيني يستوي مركو ريه بالصف كوريا كل شيء ميدان هذا وكل هذا أنا كان يستوي ده سين لوجو شوكتا وهذا كل مرة مركا إذا كان واحد ذكر من عين أنا كان كاتو سالك كي يلا تان وهذا وصل هذا أمباسرات عمود أنا بس كبحي إن هذا نور الله ربنا هذا الحاجة نجات مده دعاء قبياش الحاجة كي ما تلا يدي هذا إذا كنا أنا ويدين دعائنا نور السود هي ماذا حوينا برب حد سمع هذا ساكوا أنا جاي نتاعه بالله التوفيق الله هي رحمة ما يقول عليه هذه صور waye hay wax warbixintii wax jaamacada ayay nu dhageysanay hadda waxaynu si fiican u fahansanahay inta arday ay noo baxaysa kulliyadaha ay kala yihiin iyo jaamacada amuud halka ay soo martay dhamaantii guulaha uu ka sheekeynay professorku ee jaamacada amuud higsatay sanadkan waxa weeye waxyaabaha u gaarka ah ardaydaasi waxa weeye uu tiltilmaamay كليه الشريعه والقانون اما سرت قالت سنه كان او غار اهيد ان جامعه السودان لا فلينيني وها كلا او غار اها ان لودكي او غوريي او علمي بارا علمي باريالي اي ودا كبا او صبحان وا وحو غار اهيد اردي ان دلا او وحا ويهي جامعه دي كبحي او تخصص مان خورد ما تخصص كو سمي ولي اردي دي او سريسه اها او اردي حافظا او الله بركيه وحا ويهي لا ترتبي كو وي مان خورد ان دها قبينا وحو غار اهيد ولا وقصر رأي كلية ده وقصر عدية شريعة والقانون هذا جو قصر رأي بوه وعكلاه وعكلاه وقارا شام عاد عمود هذا دو مركع أي كبحان أما كو وهر نقدان دبلوما ده أما دقيقة أما مستطعين تبع همهم تم يدبو قالان وحوي إم كذا وحنا قارو كلية ده أنشوه إن أرضى بدن نسيد وغيري ليهين وحالك كوشيرة صدح أرضى أو تخصص صار كل دوان سمي أو مستر تمر كلا بعد شام عاد كقرن جبينية وحوي عبد الله محمد بدي توكل عبد علي يو وسير حسين او هلكنا كاين دور حسين حوق وسير كي هوري عافيمات كي تبري سومالا صدح راسنا وحوي وي كعشدين وعن هروق صعنا يا هذا ارضي جامعه عمود وحي ليهين ارور اما اسكو حد كشقي يا هولا جامعه او ايغو ويتاي تصالحان برنامج كان انه فدينا ما تعيدي ديوا ما غدا هبيسه كشقيسا waxaan u yeedhayaa gudoomiyihii ardaydaasi quruxda iyo bilicda ay noo sameysay waa gudoomiye Saleeban Hussein Ali hasoo dhawaado wuxuu ku hadli doonaa afka ardayda waana arday qalin jabinaya fadlan tafadal mashkuura بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
مدن ایالی مروین حانی کو سلام یا سلام تا اسلام کا السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکات مرحبا کو بادو حان سلام یا مدحوینا جمہوریت سومال لان مدحوینا موسى بیحی عبدی وحان کو لاؤ سلام یا مدحوینا چام عد عمود بروفسر سلیمان احمد گولید وحان سلام یا قدومی اکو حین کا بارلمان کا لبدا اقل قدومیها دگمده قدومیها قبلك اول دمان معلمينتا يا مامورياشا جامعدا اي كلا دوون وحان كلو سلاميا اردهدا قالين جمينيسا يا والدكوغا وحان نغو سلاميا سلامتا اسلامكا سلام عليكم مرحبا مدن يا ايمر وين ساكا واغا بري قرحد بلتاي way ka baraariye barxad badan tahay ilihii sanadii ku jirnay halganka waxbarashada aniga oo ka hadlaya afka ardayda qalin jabiyeyaasha waxaan nagu soo dhaweynayaa booda cilmiga iyo aqliga waxaan nagu soo dhaweynayaa hooyga baxnaanada mustaqbalka waxaan nagu soo dhaweynayaa barta ee fafurka maskaxa waxaan nagu soo dhaweynayaa barta lagu toobaro hoggaamiyasha mustaqbalka maanta iyo berri waxay nagu soo dhaweynayaa hooyada jaamacadda Soomaaliland ee Amud waxaa si gaar ah isugu goonimo la soo dhaweynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah astaanta muwaadiniinta dalka sida jaamacadda Amud u tahay astaanta tacliinta sare ee dalka doorkan madaxweynaha iyo waftigiisa kuma soo dhaweynayno oo wax iyo caalami qoyan ee qura ee waxaan ku soo dhaweynaynaa cilmi iyo halabuur lagu gaarayo riyada dalkan iyo rajada dalkan maadaama halku dhiga xukuumadiisu ahaa horaan loo soconaya mudane madaxweyne annagoo ku qalabaysan aqoontii hore loogu soconayay waxaan rabnaa in laga faa'iideysto halabuurka iyo farsamada dadkeena mar labaad waxaan boogaadinayaa madaxweynaha jaamacadda Amud Professor Saleeman Axmed Gowleed waayo maamulkiisa iyo maareyntiisa ayaa nooga jawaabay su'aashii ahayd goormaynu jaamiciin noqonaynaa maanta waxaynu nahay jaamiciin waxaanu ku faraxsanahay inaynu dhabayno himilada madaxweynaha jaamacadda Amud oo ahayd inuu soo saaro boqolaal ka miqda aqoonyahannada iyo hoggaamiyeyaasha Soomaalida oo maanta ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo ahaa ardaygii madaxweynaha jaamacadda Amud waa maamulka ugu qurux badan ee ku hadhan qalbiyadeena naga hantiyay waalidiintii iyo macallimiintii sababta uu ahaa inaynu nolosha micno u sameyno saanka uu ahaa inaan martaba sare meeqaam sugan gaadho sahalka uu ahaa guushayada saldhigga u dhigay geediga mustaqbalkayaga haddaynu nahay qalin jabiyeyaasha maanta waxaynu qalbiga ku haynaa 16 sannadood ilaa 19 sannadood oo soo baranaynay oo soo baranaynay sida loo wajaho duruufaha nolosha waxa xiskayga ka bixi karin xiisadii wacnaa iyo maalmihii xusuusta lahaa xilliyadii aynu noqonay ardayda samirka iyo macallimiinta xilkasnimada xoogta iyo khibradda muddadaas oon ka helnay waa tan ooga jawaabtay isweydiinta timaada munaasibadaha qalinjabinta ee tidhaahda dhammaantii shaqo ma helaysaan haddaynu nahay qalinjabiyeyaasha maanta ma rabno inaanu maqalno dhammaantiin shaqo ma heli kartaan haa waa run dowladda iyadu dhammaantay shaqo nama siin karto laakiin shaqo waana muran karnaa waxaan u baahanahay in kor loo qaado dawladda waxaan uga baahanahay in kor loo qaado
برنامج الشقه قالينتا هي شقه ابوركا هدينا ايقن جبياشا مانتا احدقن دقنينا واحدقن دقنينا وين انس ديبن وين النقن اسم ديبياشا نرشا هديان استعمال عرتان كينيا بودهينا كما ابسن كرنا مستقبلك شهاده مانتا كانوا كقادنا كاليجيد نيجي يمينسو سيدا دراديد وينو نهرقلينا كالسوري وينو هرقلينا كالسوريين تشابينا هفكر كينيا هلابور كينا إنو كومو وچنينا هبدق صوبا يحل كاسنمو بلن تينو وينو تاريخ وحكو بيرينو وحنا كبدلنو وايو اسبدك اللفتيسا اياه كوچرا قمعيه انيا قرشدينا إنو قفو قاري كرو اسبدل يا ربيتان وعمر قاتي إنه قفل المدح وإنا هرتين فديا وشليها أرد الريح مديدا ما أنتنا مدح وإنا هدلك مرقاتي قلنا لين حيثنا ومدح وإنا مدن مدح وإنا أنه هو أقل جبياش يا ديقوها مدح وإنا هدلك لبدأ إنه وحانو قصمنا هاي إنه دبين ريون كيها إنه نبو شامع النقضة أم نقطوه قامي هدلك سيدا دراديد وإنه دولدين وحانو قبعنا إنه كبحنو فقرقا يصبو المدى أنا ببحنو إسكاشقا يسكو في الناشا ومهيم إنه نمدينو هدف كي يحوشا سلو ماريو هميلا دلك نليه مدن مدح وين أنا جو حانق صونعي أنت عارف ذلك أنا وقولي ناوي هاي نتيجة سبر النقطون قبل قبلي وحان آذق من هذا عليا ضمان خصوقة يبقي ياش حفلة أو هرية مدح وينها جمهورية سومالا وبالله توفيق ويا قدومي يا قدومي دارت دعاء بوم أتسيني هاي وحاني مجنا سود وين دهنا حد يلا يلا هذا way wad ma santii waxaan imigana soo dhawayn doona shakhsi aan ugu yeero cilmi daalib dhaba waa dr Hussein Muhammad Hussein Xoog oo hadda ka qalin jabinaya qaybta master tii labaad sababtan u yidhi waa بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد مدحوينا جمهورية سوماليلاند مدحوينا جمهورية سوماليلاند مدن موسى بيح عبدي يو قولي سو سير هذا يما دحدا كلي الله صعطة قدومي كحيانك بارلمانك سوماليلاند مدن ياشا labada aqal maamulka jaamacadda iyo macallimiinta marsharafta kale qiimaha badan madaxweynaha hore ee jamhuuriyadda Soomaaliya madan Cabdiraxmaan Cali Faarax maamulka gobolka iyo degmada Boorame xildhibaanada golaha deegaanka aqoonyahan ka faraha badan iyo marsharafta badan iyo ardayda qalin jabinaysa iyo ehelkooda iyo asxaabtooda saxaafadda ciidanka dhammaan madashan bilan inta fadhida ee taytalada kala duwan leh aan la soo koobi karin waxaan dhammaantiin idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka hore ardayda qalin jabinaysa waxaan leeyahay hambalyo ilaahay cilmiga abarteen kuwii waanfaco iyaga iyo ehelkooda iyo dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ha ka dhigo waxa mar labaadka aan aad iyo aad u hambalyeynayaa caqliga iyo cududda iskaashada ee suurageliyey isagoo Soomaaliland ba ay yabyab tahay 20 sanadood ka hor in ardayda reer Soomaaliland ay ku qalin jabiyaan gurigooda waa maamulka iyo guddida camuud
iyo magaalada Boorabe wax garadkeeda iyo odayaashadii uqaashooda isu tagay baa suura galiyay iyaga ay noo bilaabay inaynu jaamacada furan karno magaalooyinkii kalena waa ay ku daydeen hargeysaha ku dayatay oo tiri layga tag burca ku dayatay laascaanood baa ku dayatay ceerigaabaa ku dayatay waa ogtiin maanta lixda gobolba saaxil baa ku dayatay lixda gobolba jaamacadaha ka furan waxaas waxay ahaayeen qoryo xaday waa la samayn karaa in waddanka laga furo jaamacad oo ardayda aanay u suuragalinay dabeed u baxaan maanta ay waddankooda ku qalinjabiyaan aad iyo aad baan u hambalyeynayaa waxay suurageliyeen digrigii koowaad waa lagaga dayday waxay suurageliyeen digrigii labaad waa lagaga dayday insha allah PhD-gana way suurageli doonaan waana lagaga dayan dabadeedna waxaan noqon Soomaaliland waddan aqooneed ayuu noqon doonaa insha allah taas waa taa waxaan leeyahay maamulka jaamacadda madaxweynaha ardayga horena uu sheegay ana halkudhi kalaan sheegayaa halkudhigidii koolaynayeen madaxweynaha madaxweyne ku xigeenka waxaa ka mid ahayd berri maanta ka fiican qarankan in lagu hoggaamiyo berri maanta ka fiican madaxweynaha iyo dee dowladiisa inooga wakiila laakiin waxa kow ka ah oo buddigu ah oo lafdhabar u ah jaamacada jaamacaduhu waa inay fuliyaan aragtida iyo halkudhiga berri maanta ka fiican oo waxaa la yiraahdaa continuous improvement joogtaynta yeynta jaamacadaha iyo aqoonta waa inay joogto noqotaa annaga kuwa naga dambeeya jaanis naga fiican waa inay helaan iyagana kuwa ka dambeeya mid ka fiican waa isba taaga improvementku waa joogto waa continuous process insha allahu tacaala kaas aqoon baa dal iyo dad lagu dhisaa lagu horumariyaae taasi markay timaado ayay himilada madaxweynaha iyo dowladdiisu ay higsanayaan oo ah berri maanta ka fiican inay suuragelisa taasi waa taa ardaydana waxaan leeyahay gaar ahaan qolada diblomka iyo digriiga annagu waxaanu deed u qaadanay masterka annagoo daadana inaan nagu dayataan jaaniska maanta aad haysataan oo ah idinkoo da'yar oo aan soddon gaarin inaad digrii qaadataan oo haddana master qaadataan annagu maanaan haynin maanaan haynin jaaniskaas markii uuna soo maray un baan se ka faa'idaysanay hadda idinku idin hor yaalla waxaan leeyahay soomaalilandna dee shaqadu way yartay oo sida hindiya oo kale hindiya dadka adee badan innagana dadku waa weyriya laakiin shaqadaa yar fiil qura aqoontiisa waxba lagu cuni maayo haddaad doonaysaan inaad noolaataan waa inaad laba iyo saddexba qaadataan waxaa kaloo iyadana aan ardayda ku dhiirigelinayaa horta hoygaagoo wax lagu bartaa wax allaaliya wax loo dhigi karaa ma jiro hadday harfar tahay iyo hadday cambridge tahay hadday oxford tahay halkeenna waxa aad ku hesha ayaa kaaga wanaagsan waayo halkaan in yar baa tegi kartaa inta yaree tagtaana duruuf adag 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 oo dhinac walba ka saamaysa ayay la kulmayaan oo aanay gurigooda joogin oo dhaqaale far badan uu ku baxayo oo aanay environmentkooda joogin oo aanay diintooda iyo dhaqankooda joogin wax allaaliya waxaasoo dhan baynu maanta ka madax bannaanay innagoo aan saamayn nagu lahayn marka waa inay taa ogaataan waa inaynu ka fadilaa jaamacadaha gudaha inaynu camirno oo wax ka baranno oo weliba aqoontaynu baranay aynu kula tartarno kuwa kale ee la sheega ee la ammaano waxaa dhici karta mararka qaarkood inuu macalin aan fiinayn inagu soo beegmo mararka qaarkoodna waxaa dhici karta macalin aqoon loo sida loo gudbiyaa ku adag tahayba inuu inagu soo beegmo halkaa waxay dhahdaa area of improvement oo innagaa laynaga rabaa inaynu buuxinno oo maxaynu ku buuxinaynaa dee macalin google ma dhib bay leedahay click baa inaga xigta halkaasaa waxaa la odhan jiray nibe ceesaantii ceelkeeyey halkaasaa nin waliba xiisi ku soo shubay macalimiinta waad kala doordooranaysaa marka waxa weeye waa inaynu dib isugu noqonaayo oo shahaadadii qaadanaye waa inaynu buuxinaa dib intaynu u eegno kurukalamka aynu soo dhiganay waxa laaliya waxaa jiraa waxaad ku tahay weakness baa ka jira waa inaynu buuxinaa soo saasina ballan maaha waayahay mar labaad baan hambalyeynayaa aad iyo aad baan madaxda sharafta leh madaxweynuhu uu horkacaye ee xafladii nagala soo qayb gasheen aan sidoo kale ugu mahadnaqayaa ardaydii xafladan iyo muxuu ahaay howlkan qurux bilicda leh runtii habaysan iyagana waan mahadnaqayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wasiirku aad buu mahadsan yahay
waxa xafladayna la joogo oo isagana mar dhow u yeeri doona haddii aan la yiraahdo marti sharafta culus ay nala joogo ka mid ah madaxweyne ku xigeenkii hore Cabdiraxmaan Cali Faarax. Wasiirku isaga ka jawaabay sababtaan xub u yeedhay maxaan ku dhaday waa cilmi daalib dhaba. Isagoo wax kasoo adduunka qofka mashquuliya u haystu haddana aqoon bartay siduu tusaale inoogu noqdo, isagoo xil hayo wasiira, isagoo waalida, wax kasoo qof mashquuliya isagoo u hayo, isagoo da'daasiya ayuu haddana waxbarashadii inasiiyey ardayda. Markaa inta digriyada iyo diblomadana waxa weeye waan soo dhaweynayaa oo laynka postgraduate-kan ku soo dhaweynaya. Inta kalena waan hambalyeynayaa isna markaan insha Allah mashruuca kala furno iyana insha Allah soo dhaweyn doonaa ay nagala soo qaybgeli doonaan. Waxaan hadda ku socon doonaa haddii la yiraahdo waxaynu ka hadashiinay ardayda waxa weeye halkaa fadhideed arkaysaan mudane madaxweyne wiilal iyo gabdho isugu jiraan, laba arday wasiirka iyo waxa weeye ardaydii ka horeeyay inama ahaayeen. Haddana gabadh baan ka hadashiin doonaa qaybta caafimaadka waliba kasoo baxday, Raxma Sheekh Xasan Tubeec, si aan dareenkayga gaarka ah ay noogu gudbiso. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الرحيم الغفار الكريم القهار مقلب القلوب والأبصار عالم الغيب والأسرار، وأشهد أن محمدا نبي وحبيبي رسول الله أحبني قبل أن أراني، وفي فراش الموت كان يقول أمتي أمتي. وبعد وحن سلام يا وحن سلام آدم مهنق يسألني كوجة وعدين يا مدحت هير قرن ila heer gobol oo ugu horeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi, golaha wasiirada la socda, ku xigeenka baarlamaanka, iyo dhammaan axsaabta qaranka iyo dhammaan xubnaha kala socda dowladda. Waxaan ku soo dhaweynayaa inay nagala soo qayb galeen qalinjibinta 17-aad ee ah dufcadii 17-aad ee ka qalinjibisay jaamacadda Camuud. Waxa farxad aad u ballaadhan oo ah mudane madaxweyne inaad nagala soo qayb gasho qalinjibinteedan maanta, oo ay kuu tahay qalinjibintii ugu horreysay eed ka soo qayb gasho markaan kuu dooranay kadib inaad noo noqoto madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan sidoo kale salaamayaa maamulka jaamacadda oo ugu horreeyo Professor Suleyman Axmed Guuleed, maamulinta hormoodada kulliyadaha, macalimiinta xoogoogii iyo waqtigoogiiba na siiyey inaan soo gaadhno maanta oo kale. Waxaan mahad aad u ballaaran oo kale u celinayaa waalidkayga dhammaantood, hooyo iyo aabo. Waxaan leenahay hooyo iyo aabo, ma gudi karno abaalkaad noo gasheen, ma gudi karno waqtigii dheeraadna soo ag joogteen ee nagu soo barbaariseen inaan maanta oo kale soo gaadhno. Laakiin waxaan leenahay waad mahadsan tihiin, waxaad noogu dartiin duco iyo inaad tusaaleyna siisiin oon waxbarashada halkaa ka sii wadno, if iyo aakhiraba garabkiina joogno, oonan hormood iyo aqoon wanaagsan ku soo celinno dalkayaga. Sidoo kale ugu dambeyn waxaan salaamayaa culimowdiinta, salaadiinta, oday dhaqameedka iyo bulshada inteeda kale, bulsho weynta inteeda kale nagala soo qayb gashay qalinjibinteeda. Waxaan dhammaantiin nagu salaamayaa axla taxiya weya taxiyata islaam. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Haddaan salaan intaa kaga soo gudbo, haddaan wax yaro kooban ka sheego ardayda maanta qalinjibinaysa. Dhammaan ardayda maanta qalinjibinaysa waxay ku kala duwanaayeen waqtiga aan wax soo baranayne, waxaan ku kala duwanayn cilmigaan soo baranayne, laakiin waxaan ka sinnayn inaan dhammaantay bixinayna dadaal si aan maanta kale qof walba u xaqiijiyo hadaf ku doonay. Waxaa sidoo kale haddaan wax dhammaan waxaan ka kooban yahay dhammaan waxaan wada nahay inteeda qalinjibinaysa maamulayaal, waxaan nahay macalimiin, waxaan nahay xirfadlayaal caafimaad, waxaan nahay beerolayaal, waxaan nahay sheebaarlayaal, dhammaantood waxaan nahay horumarinta iyo tiirkii ummadiina. Waxay Soomaalidu ku mahmahdaa geel jira geela u wada jira, haddana u kala jira. Haddaan wax ka sheego
كليتنا عن كسب بحي أو كليت عافمتك وحن صوّد نمود أدو بدن أو أحط دبس إنه ما كان لقول در الله بيه طبعا كسنة وحصوب برنيني وحن وحصوب برنيني سجالي طبعا سنة سجالي طبعا كسنة وحصوب برنيني وحن نار داري أقبضه يدري قوين أدو رف بدن أو نلودي سمان توكل نلوجو آمينه نف بلا أدن وقدام بنتي هذا إني أرد دارنا بحيو أنا جو إني ملهي لما وضع كان يجيبني لما شقى ونهرنا تصارن سوقاته واحد كسر بحد أرض بس النساء تاعي واحد برت لعات تصدق الله ماريو بريس صباح مر هو أجو بريو واحد كون فكر دونها ما حد كشقين دونها أدي جو خرد صلاة كصباح كسر بحي هدي أدركت شجعت كاسو هرت شيء دولا شيء حيو وحل هذين دونا عد لست أم بعيد عيد دكتور كولية أورن خرد دي بيجا عيارن لكن درك قادو شقى لأن أبها حتى سوق سوق شقيني سوق لعت هو قبيه لعت وتحس حتى هذا قبوا هسوقين إن هالشيء كرسي مروح الله كرسي ونعكسن حافز ونعكسن على جوجي على أو كسر شقة تجسا ما أنت دكتور بعده سوق على نجيب شيء هسوقين دكتور لجوجي على لعت أنبا منصب كدكتور قلمي لجوجي دكتور تكسو شقي هذا هشيد باس كبنات هاي نرسين هأورن مانك ودكتورن دو ده سيا بيشنكا ووحة صابرتي وحكت كبلاب لهي وحكت كهل لهي العاج هرمك هدوني سي وحبي أن هذا الكينو قديرين هذا الكو ده ما ولا صوت ده مري ولا صوت ده حلي ده ما رحت وحن ولا حنبليني يا أرد دقن شو بنيسا وحن آدو حنبليني يا كله هبل خاصة آدو حنبليني أنا جو هدان خاصة، أنا جو إني ردان همبلي عليو وحن أو همبلي إني أكو، أبوه الله هون حرستو أودين تاي، أبوه وحن لا إلهي كنا ده كاو رابيو، وحكلو ندعيني أنا مهد بلا أدو بلا نعلنيه هو يدي، وحن مهد أدو بلا نعلنيه، أنا وحن صو حبرني تدبسنا صو برني أفر سنا كم ده غربان لها، وحن مهد أدو بلا نعلنيه سوتش كيجا وقت قبل نسوق تاجنا. أنا علنيا سويش كذا وقت بدل سؤال تاجنا قاعد سويسين شري مركان دالو أنت عبد الله يقولون شري جوش إير باك هذا دمان وحلا هي ما توان قاعد هدف كيجي لكن هدف كيجي أدي قاعد سكله وحن كلون سلام نضرة يا دمان فاميلي كيجا وحن نضرة يا عيال كيجا أنت أحسن كذا بحياة سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. سنتای رحم شان سنت به یه دیگه قویس که جمال الله برکه ایو یه دیگه قویس که جمال الله برکه ایو و هن خوشی سعند و ناین ان مرتی شرفتی او یارو کل که عقیق شام عده وی کسر دو دو دهای و هن هد وی یاری دانا سندی شگی مسئولین و وی به هر کم فردی دا و هن هد وی یاری آمده حین کوچین کی هرای جمهوریت سومالان عبدالرحمن و علی فارح آما تکو هد لیا أفك والدك أفك والدك وما تقول الله يا مدحوين كعيب. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مدحوين جمهورية الصومالي الآن مدن مصبيح عبدي قوله إذا وزرده أنت الله سعطاه ما ضع ذا قرن كي كله ألكن شوكته أو كم يدعي قدومي يكون يك بارلمانكا تلي عش أيضا ماذا هل ودينا ذا كله شوكة قرن كألكن شوكة هذا ياشا ما ضع ذا قمي ذي ذا سلادين تا علماء ذا أخويا هن ذا وحجرتك أرد ذا قرن شبين يسواردين تا إذا الكيمبا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى أبا محمد مركو ورئيسه هل كان يسوقين كاني
ee inoo suurtageliyey munaasibadan qaaliga ah inaynu isugu nimaadno. waxaan yar ka sheegayaa sanadkii 1990kii jaamacadda sidan u quruxda badan leh ee horeba u jiri jirtay iskuulkii camuud secondarygii iyo interviewkiiba halkan ay ahaayeen. waxaan 1990kii nimi iyadoo iskuulkii dugsigii sare lagu leefo la bili la qaystay oo iskuulka secondaryga ah laba jeegood ka maqan tahay baan imi meesha. nimankii waashbaanadii ee ilaalinayay allah u naxariistay wax kama noolan marinayaa. hadday nool yihiin ilaahay cimriga u siyaadiyo, haddii ay dhinteenna ilaahay u naxariistee. waxaan ku yidhi labadan jeegoodood yaa ka qaaday, waxay yidhaahdeen dabaysha ka qaaday. waxaan ku yidhi maxaa ka maqan dugsiga, waxay yidhaahdeen generator iyuu ninkii maamulaha qaatay maanta oo magaalada la tegey. waan ka daba tegey ninkii waxa la xabar buu qabtay dib dambaysana runtii umaan adag. maalintaa laga bilaabo wiigiiba mar baan iman jiray, iyagiina mishaar ma jirin, lacagi ma jirin, waxba ma jirin. dadka iyo dadweynaha nuga ururi jiray wax bishiisa ay ku noolaadaan. iskuulku saasuu halkan horta ku soo gaaray. waxaa noo yimi 49kii meelaha niman ka yimi sacuudiga oo xasan cali xaaji cismaan iyo cabdisalaam ilburiye bay ahaayeen. waxay wadeen jaamacad baanu ka samaynaynaa meesha. aniga riyay ilaahayd marka, waayo waxaan ahaa wasiirkii uga horeeyay ee tacliinta ee dowladdii cabdiraxmaan axmed cali. waxaan wasiir ka noqday kalaasyo saqafala ardayda ku fadhiisata qasacadaha canaboodhaha iyo rasaastu looxaanta ay ka dhamaatay ku fadhiista oo kabuluketi nus jaajuura haystaa uu yahay nin kursi ku fadhiistay. iyaan muxuu ahaa wasiir ka noqday. aray taasi maskaxdeeda ka buuxdo iyo yidhaahdeen jaamacad baanu samaynaynaa. runtii riyay ilaahay alxamdulilah ilaahay waa kaa suurtageliyey. wixii ragu kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. waxaan u ducaynayaa in alla intii hawsha iyada ah ama riyadaasi inay rumowda ka shaqaysay ee dibad joogtay ee guda joogtay ee maanta halkan inay muuqaalkaa yeelato jaamacaddani intii ku dadaashay. yaan leeyahay ilaahay miisaanka xasanaadkiina aydi ku diiriyo. waxaa kala sheegayaa halkan saddex madaxweyne ka baxay, madaxweyne Muuse Biixi, madaxweyne Axmed Maxamed Siilaayo, Daahir Rayaale, intuba halkan iyay muxuu ahaa ku abtirsadaan, waxmudo ku abtirsadaan. waxaan ka bari ilaahay ka baryaa in dalalka kale ee Soomaalida inagu xiga aynu jaarka nahay, dad badan oo ka yimi halkan fadhiya, inay iyaguna dalalkooda ka noqdaan madax oy madaxweyneyaal ka noqdaan oo camuudii ay noqoto warshadii soo saaraysay madaxda dalalkan ay soomaalidu degto oo dhan. yaan ilaah iyagana uga baryaa. waxa kale aan u sheegayaa nasiib wanaagsan inay heleen aniga iyo madaxweynaha iyo markaanu iskuuladan ka baxnay anuu sheekh baan ka baxay ree sheekh baan ahaa. waxaanu cilmi u doonnay udlub lcilma walow kaana fi siin china agteeda meel kazakhistan la yidhaa kirgistan la yidhaa oo shiinaha xadkeeda ku taalla yaanu cilmiga u doonanay. idinkana qaar baa 2 kilomitr usoo lugeeyey oo jaamacaddii halka lagu taallo oo masterkii halka ka qaadanaya ka ugu fega malaha china ay u tahay wax weye nimanka ka yimi muxuu ahaa dalkan aynu jaarkan ee soomaaliya iyaa halkani malaha china u tahay. waa nasiib cinida aana helin. ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inoo sii siyaadiyo waxaasoo dhan wax lagu gaadhay nabadgelyada lagu gaadhay inuu nabadgelyada inoo siyaadiyo oo inoogu roonaado oo dalalkan jaarkeenna waxyaabaha ka soo socda ilaahay iyagana ka qaboojiyo oo uu muxuu ahaa nabadgelya horumar lagu gaadhaa ilaahay muxuu ahaa inoogu wado. mar labaadka waxaana balyanayaa ardayda
usoo dhabar adeegtay muddada intaa leeg ee inantu ka sheekeynaysa iminka ee 7 sannadood ee ugu badan ee ay soo dadaaleen si ay himiladooda maanta u gaadhaan. Waxaan leeyahay ardada hambalyo hambalyo hambalyo, waxa kalena hambalyeynaya waalidiinta, anoo magacooda ku hadlaya. Waxaan leeyahay ilaahay tacabkiina ma khasaariyo, ilaahay awlaadda idin barakeeyo, ilaahay iyaga ha ka dhigo kuwa dalkooda dadkooda iyo idinkaba idin anfaca. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Calaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Madaxweyne ku-xigeenkaas aada buu u mahadsanyahay cabdiraxmaan oo cali faarax dardaaranka qiimaha badan iyo taariikhda ay nooga warramayna waynu wax ku qaadanay. Hadda xaggii jaamacaddan soo gebagabaynaya, jaamacadda Cumuud waxa weeye macalimiin ajaanib iyo soomaali ba isugu jirta baa ka shaqaysa, khaasatan barnaamijka mastartu waa barnaamij ay inta badan macalimiinta ka hawlgashaa yihiin macalimiin ajaaniba oo wadamada aynu jaarkana aynu ka soo qaadano. Waxaan u yeedhi doonaa macalinkii ugu waqtida gadheeraa markii jaamacadda Cumuud laga bilaabay ama laga aasaasay barnaamijka mastarta 2012 ilaa iminka ka shaqaynayay waa macalin waxa weeye Oso Wilesiuko. Welcome. Bismillah. Your Excellency, the President of the Republic of Somaliland, ministers present, the President of the University, the teachers of Amud University and the Amud University fraternity, graduates and parents, ladies and gentlemen, it is my great pleasure to attend a gathering like this. My first time in history to be as close to a president of a country. Those are privileges and opportunities that comes once in a lifetime. So I'm very honored to grace this occasion. But having said that, I will be brief. The School of Postgraduate Amud University is in Amud University and it's in Somaliland. We are not in the business of copying from here and pasting here and taking from there and placing here. We design our programs based on the vision. Somaliland as a vision 2030. Somaliland as a strategic plan 2017-2021. Our education is focused on those parameters. This is why you find that our program are uniquely designed to reflect the context, so that as we operate on the context, we focus on the future, and we hope we will get there. To a great extent, we have done what needs to be done. With our limitations, with our scarce resources, we did not complain. We use their valuable resources to provide the best education in an efficient and cost-effective manner. So I want to say that our graduates have been produced locally but have an international appeal. And they can fit anywhere where their services are needed. So as we move forward, we have met our challenges, we have made our mistakes, but we are in a season of reforming our system so that we do not repeat our mistakes, we avoid
the mistakes that we can avoid, and we learn from the mistakes that we have made. Otherwise, I want to say that we are not complaining and we are not regretting. We did what we have to do, and we have done what we can do, and we shall continue doing what needs to be done in the next future. Thank you. Thank you. Okay, thank you very much. Indeed. Inta waxay noogu dhan barnaamijka qaybtii jaamacadda Camuud. Hadda waxaan geli doonaa line-kii formalka ahaa, line-ka dawladda aan geli doonaa. Sida ay u kala sareeyaan ma ugu yeedhi doonaa jaranjarooyinka heer degmo ilaa waxa weeye heer qaran baan socon doonaa haddii Alla yidhaahdo oo ugu sarreeya madaxweynuhu. Waxaan hadda u yeedhi doonaa guddoomiyaha degmada Boorama Maxamed Xuseen Maydhane Mayorka. بسم الله الحمد لله الثناء لله الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أول إله بام هدله إله إسلام نمضى يقرأ الشدي نوغن معي يا مهدله مهد إله كسكو وحن حلقا كسور دوين يا أمان كالسلام يا madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftiga uu hoggaaminayo bahda jaamacadda Camuud oo ugu horeeya Professor Sareeban waalidiinta dhammaan ardayda qalinjabinaysa iyo marti sharafta kaleba waxaan ku salaamaynaa salaanta Islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu runtii farxad bay noo tahay inaan maanta u joogno degmadeedii oo ay ka qalinjabinaysay 900 arday. Runtii jaamacadda Camuudeed ma aha mid arday uun soo saartay, waa mid wax badan ku deeqday degmada, waa iftiinka ka lahaatay ee ka soo baxay degmada Boorama ee geeska Afrika wada gaadhay. Runtii tusaale yar baan nii soo qaadanay. Maalin maalmaha ka mid aanu masaajid ku weysaysanaya ku yaala Addis Ababa ayay saddex nin agteeda isku xansanayeen. Waxay yidhaahdeen waddankii Soomaaliya loo odhan jiray gees ilaa gees, maanta degmadan isku aamini karnaa in degi karnaaye waa degmada Boorama. Ani markaa ima garanayaan runtii sumcadda intaa leeg waxaa soo haysay waa jaamacadda Camuudeed. Waana mid aan ku faani karno, waana mid waxtarkeedu na deeqay, waa mid ilaalinteeduna ayna saaran tahay, waa mid intiina qalinjabinaysana looga baahan yahay. Halkaa Professor Sareeban iyo inta la shaqaysa gaarsiiyeen inaad ka siana qaadaan. Runtii degmadani waxay iibisay waa aqoon. Aqoontii waxay keentay in la soo dego, waxay keentay in magaalada korodho, waxay keentay inuu horumarkeedu ballaadho. Runtii waxaan ilaahay waa dardaaran idinkoodna ni ducaynayno, oo waxaad barateen aan leenahay ilaahay caqliga iyo cilmigaba haynii barakeeyo. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad tusaalaha wanaagsan ee astaanta degmada ay leedahay ee jaamacadda Camuudeed oo Professor Sareeban seeska u dhigay inaad kor uga sii qaadaan. Runtii madaxweyne, sharaf bay kuu tahay meeshii aad secondary-ga ku qalinjabisay adoo maanta madaxweynaha inaad ku soo noqoto. Waan kugu soo dhaweyneynaa, degmadu waa degmadaadii, aad bayna noo farxad gelinaysaa adigoo Camuud ka baxayna adigoo madaxweyne aad nagu soo noqoto runtii. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waayahay meeyarku aad buu mahadsan yahay. Waxaan si toos ah imigana ugu gudbi doonaa jaranjarta halkaa ka sarreysa guddoomiyaha gobolka Awdal mudane Cabdiraxmaan Axmed Cali. Mudane guddoomiye, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والسلام والصلاه على رسول الله صلى الله عليه وسلم اللهم صل على محمد وعلى السلام يا مدحوينا جمهوريه الصومال مدن موسى حب مدن موسى بيه عبدي وسيرديسا وفتدوا قامني دمان مدحوينه هوري جمهوريه الصومال مستر عبد الرحمن او علي بارح سلاذينتا وضياشا وحقرتكا قدوميها جامعه عمود يبهضا معلميتا اما بوركا جامعه عمود ارديده قال تشمينيسا والدين تودا يدما وحقرتكا يمرتقات مرت الشرف تكسو قيب شيء قال كان حفله ما تقول حبضان انت وحق السلام يا السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اما بعد انا اقول بضن وقل مايو وركي جامعه والد ميي اديت هاي بروفيسوركا اديت هاي ارديدي هذا الشيء اديت هاي بوركا والد ميي ان وحاوادي سنة ما تجوغد مدحوينه انا هذا البضن مفرا وحاون اي شرفا ما دام هو هالكماتا مدحوينه ان قال سوق غيب قال حفلة قال جبتا شرف بيت هاي جامعه كتالا قبل كاوضل قال هان قال بورمي انا ما تانو مدحكا هاي ونقل سو شرف نقل سو قيب قلي شرف بيتاي وانا كفر احسن هاي وإما كان واحد كسود وينيا اذي كان والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وما سن يا هاي قدوميه إما كان واحد كسود وين دونا هدي الله يرحمه قدومي كحجينكا قلها برلمانكا اللي بان احمد ياسين شيخ علي ايان له بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين مدحوينها جمهورية الصومال لان قولها وسير هذا مامولها قدومية جامعة عمود وفتقة كلمة مدحوينوه قامين أيوه أرضي إذا ما أنت قلين شبنتو دي يفرح دو دي أن لقيب سنينو والدين تتعب كبدا صوت قال ايجو ليستيد مانتينا السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وقهرين وحنو همبلين يا ارضي ذا صوت ذا شيء ايجو شوينا قاعدين مانت هدف كودي وحن كفر احسن هاي ارضي ذي هل كان ارضي ذا وهاد ليسي اني كدا واتشيين ان انا قونت الله برن ان لاقو شقي استكلية ان انا رجلين وهاين وان قلن شبيه شقا هلية اي تهاينا ذو حبرتين اقون يا لتين علمكو af Soomaaliga waxa ugu dhow inuu yahay ogaal inta degree ga maanta ka qalin jabisay waxay ogaatay inta secondary level ka haysta in aanay ogeyn inta masters ka sameysayna waxay ogaadeen inta degree ga haysta in aanay ogeyn marka PhD la diyaariyana waxa la ogaanayaa kolba waxa ka maqan inuu badan yahay sababta la ajligeed ba qofku markuu aqoon yeesho ama mid maadi ah yeesho far badan ama mid diini ah yeesho qof hambala oo tawaad badan buu noqdaa sababtu waxa weeye markasto cilmigiisu kordho wuxuu sii ogaanayaa isagu siduu u yar yahay wuxuu compare gareynayaa aqoonta dunida jirta ilaa aakhira jirta aqoonta dunidan taala inta uu ka yaqaano marka uu isla yaraanaya waxaan uga baahanahay aqoonta maanta inoo soo baxday maantaba ma ihdin niman ama gabdho nin siyaasi haduu tolo ayaa ilaa hubka idin dhiibi karo waayo aqoon baad yeelateenoo runtii beenta waa kala garanaysaan waxaan rajaynaynaa marka in dal ahaan iyo umad ahaan baad wax inagu soo kordhisaan oo ina kaliya noqon sidii aad lacag u sameyn lahaydeen waayo lacagta qofka aan aqoonta lahayn buu helaa dad illiterate waxa noqon waxna akhriyin ba billionaires caalamka ah macna badan ma sameynayso waanad noolaanaysaan waxa se sharaf leh waxa aad baratay inaad maskaxdaadi ku darto tuujiso wixii aad dalkaaga ku kordhin lahayd inoo ugu dartaan jaamacadda camuud waxa halkan laga waramay iyadoo iskuulka camuudeeda in saddexdii madaxweyne ee ugu dambeeyay madaxweyne Muuse iyo Siilaanyo iyo Daay Rayaalada ay halkan wax ku barteen maxaa la isweydiinayaa marka waxay la isweydiinayaa hadii camuudiyada oo aqoon secondary level bixisa ay madaxweynayaashii umadan u talinayay soo saartay iyada oo aqoon jaamacadeed bixinaysa maxaan ka filaynaa inay noo soo saarto waxaan rajaynaynaa marka inay camuudi noqoto inay noo soo saarto de figure caalamiya oo waa la ina aqoonsan doonaa marka qarankeenu UN ku biiro
qaarkood ay ka mid noqdaan xogeeyayaasha guud ee jamciyadda qurumaha, guddoomiyayaasha baanka adduunka. Yacni waxaa la idinka rajaynayaa waxay soo saaraysay de wixii lagu darayna inuu ka muuqdo waxay soo saarayso. Hambalyaan mar labaad idiin dirayaa. Waxaan kaloo dee aada ugu faraxsanahay inaan maanta safarkan madaxweynuhu hogaaminayay qayb ka nahay. Wixii uu u bishaaraynayana aan isaga u dhaafi doono inuu sheego codsiyadii halkan laga soo jeediyey qaarkoodna inuu ka jawaabo. Waanad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Guddoomiye ku-xigeenku aad buu mahadsan yahay. Hadda waxa inoo soo dhow waa guntiiyo gebagabadii. Waxa weeye waxaan wargelinayaa in intii u dambeysay ee shahaada qaadashada iyo munaasabada xididdeeda iyo intii ugu muhiimsanayd baa inoo hadhay. Media si fiican soo habayno, dadka soo socda socodka yareeyaan. Waxa weeye Soomaalidu waxay tidhaahdaa guushu way hooyo badan tahay. Sanad ka hor halkan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo guddoomiyaha xisbiga ah isla markaana ah murashixii xisbiga anigaa soo dhaweeyey oo khudbad cajiib uu halkan jeediyay, waxaan isdhaa marmar milahayga gaarka ah malaha khudbadii taariikhiga laga jeediyay Soomaaliland ba ku dooratay. Maanta se anigu ma soo dhaweyn karayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan maxaan ku dhahday wixii saaran oo aan ka codsanaynaa inuu soo dhaweeyo wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare oo isagu kelmadiisa idhaaha dabadeedna madaxweynaha uu inoo soo dhaweeyey. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. يلا سيدي النظام كوي هاي ومرحوينه ولي هاي سلانتا وحان سلانتا مدنانتا لما انت السينة يا مرحوينة كدب أرضايدا هل كان كوغل انش بيسي الدقرية يا الدبلوما ياشا كوكس بطي يا والدين تودا معلمين تودا maamulka jaamacadda iyo in alaaliya inta odayaal iyo taageerayaal ka ahaa. Waxaan ugu dambaysiinayaa madaxdayada kale ee wasiirada iyo inta la socota ayaan dambaysiinayaa, waayo idinkaan arkaa inaad mudnaanta leedihiin maanta oo salaanta mudnaanteeda leedihiin. Runtii munaasabada tan aniga qalbigayga aad bay u ruxday, aad iyo aad baa runtii aan ugu riyaaqay. waxa aniga wasiirkii waxbarashada ah waxay gelisay han weyn iyo kalsooni weyn iyo inaan runtii aynu taagannahay maqaam aynu ku faani karo ay waxbarashadeenu taagan tahay, weliba khaas ahaan jaamacadaheenna, weliba khaas ahaan jaamacadda Camuud. Aad iyo aad baan markaa ugu faani. Camuud way ismuujisay, اعتراف عالمي يا أيها الشيء وي مقطع كل جانا وحواجبنا إلى نسكبر بتاعنه انتاس أيا خضر أيا وحي لطاي وأركس إنه بريا كان حوجا زارد وحبر الشلا حوجا يو يبقى يبقى نقطري وحكلا نسكما نهين وحكلا نسكوا هنا وحوي إن معلمين وحبر الشلا gunta ka soo dhista oo hoosta ka soo dhista aanu soo saaro ayaa qorshe iyo siyaasad noo ah. Taasaanu ku dadaalaynaa. Jaamacadda Camuudna waxaan rajaynaynaa inay mutacallimiin badan iyo macallimiin badan oo taana la dhisa ay soo saari doonto. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Waxaan bogaadinayaa oo hambalyeynayaa ardada dhammaysatay maanta qalinjabinta tan iyo waalidkooda iyo macallimiintooda iyo jaamacaddaba. Intaa kadib waxaan ku soo dhoweynayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. bismi illaahi raxmaani raxiim. assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. waxaan hambalyeynayaa dhammaan ardayda maanta ku qalinjabinaysa hoolkan jaamacadda Camuud ee tacabka badan soo galay. waxaan bogaadinayaa waalidiintooda kusoo tacabtay. waxaan hambalyeynayaa macallimiinta
iyo maamulka jaamacadda ee qarankana u soo saara dad mutacallimiin ah ardayda maanta joogtana halkaas soo gaarsiiyay dhammaantiin hambalyo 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 tacliinta iyo qiimaheeda waa laga hadlay ilaahayna qur-aanka meelo badan buu kaga xusay suuradda aali cimraan cankabuud huud mujaadala iyo kuwo kaloo badanima waxa sheegay qiimaha cilmigu leeyahay intaasa inoogu filan cibro iyo cilmiga inaynu qiimaha uleeyahay ogaano oo ku dadaalo sidaa sheegteen halkan waxay isugu keen dambaysay maalintii ololaha khudbadii aan akhriyey waxaan ku soo gabagabeeyey bahda cambuudna ha iska warhayso waxay la tahay balantaa xaggiini waa ka furisay oo duco iyo codbixinba waa ku darteen oo waa taa maanta halkan aan joogo maantana waxaan ku celinayaa bahda cambuud ha iska warhayso sabab cambuud ilaa maalintii la dhisay ilaa maanta waxay koobsatay inay ka soo haddii uu qaldaya inaa saxdaan oo qabataan hadduu hagaagsan yahay aa garab gashaan maantana intaasaan soo dardaarmaya waa bahda cambuud oo uu ka yahay professor Suleiman kuwa maanta bilaabaya iyo kuwa soo socdo bilaabi doonaana ay ugu yaryarihiin saasaa inoo ballana inaan dalka qarankeenna iyo danteenna guud wada ilaalino madaxweyne bahda cambuud inaa arrinta ka joogtaan warqaladka ka joog walaalkaa ka sax inaad taa ku dhiirataan taa waxaan uga gudbayaa sideed bilood baan iminka madaxweyne ahaa waa maalintii horeysan safar uga soo baxo madaxtooyada waxa nasiibona kale ah inay ku beegantay qalin jabinta cambuud waa ilaahay mahadii in muddada dheer u sheegay Suleiman ee ka soo wareegtay maanta inuu macalinkaygiina eeg joogo oo intaa qaranka u soo tabcayay isagana guulba ii tahay iyo u tahay inay ardaydiisa dalka hogaamiyaal ka noqdaan annagana sharaf bay noo tahay inuu macalinka iyaga wali yahay warshad soo saarta aqoonta dalka oo aanu ka daalin intu joogay sideed daa bilood haddii aad madaxweyne qaranku intiisii bednayd iyo codaysay intii kale ee aanay codanay ugu taageertay ballamaha aynu qaaday eedalka sheegteen waa inuu halkoodii horaha loo socdo ha loo sinaado shaqada ha loo sinaado khayraadka dadka equality ha la ahaado dowladda ha la wada lahaado inagoo isku duwan aan horoo socono ballanta way noo taagantay steady broad waxaanu ku dadaalay marka u horeysa xageenu wax ka dhaqaajina dowladdii ha la koobaa la yiri duruufo kalena waa jiraan oo inay baadsan doonayaan intii itaalka iyaga waanu koobnay waxaa in badan la naawilayay oo na lagu dardaarayay xukuumadda waxaa isku taxaa odayaal isku wada ah oo 70-ka gaadi oo 60-kooda dhaafa oo meesha ku daala oo aan firfircooni lahayn oo hadda ay qoon leeyihiin ku dul seexda miiska waxaanu isku daray inaan dhalinyaro u dhiibno weliba aqoontooda ku qaatay dalka gudihiisa iyo jaamacadaha inay badanka kala biradku noqdaan baan ku dadaalnay waxaanu u badan yihiin maanta dhalinyaro ka qalin jabisa jaamacadaha dalka gudihiisa oo garanaysa waayaha dalka dabcan way ku jiraan qaar daa weyn iyo qurba joogba laakiin waa u badan dhalinyaraha ka soo noqdayna waa ogtihiino dadka haddii la ilaah waxa la bedelo waa dadku waa wuxuu jecel yahay waxa meesheeda yaallaan hadaa tilaa kursiga xagga seenu jeedinaya waxa noqonaya wax ku qariiba marka imika hawsha badan oo waasa wax weeye waa maxay dowladda wada dhalinyaradii dad aan la garanayn baa meesha jooga oo yaa arkayba ma qayilaan suuqa ma yimaadaan maqaad kaba sheekayaan nin walba xafiiska sideed uu galaa waxaan ka soo baxay isagoo daalan oo fayl weysita walba inta badan hadda nin walba 9 fayl habeen kale loogu noqdo ilaan iyagana waa dhalinyaro energy haysa hawl badan oo wax bedelina waa baahan tahay intii aanu joognay waxaanu ka dhignay oo aynu ku ballaynay markaynu kambeynka ku jiray oo manifestadii aanu idin hor dhignay ka ahayd nabadgelyada inay ka noqoto nabadgelyadii unbaanu kow ka dhignay waanu xoogga saarnay waxaynu ku xogsiinay inaynu horta marka hore xoogga saaro
inaanu dalkeena dalag ka soo saaro si aynu u barano dalagga gudaha inuu wax soo saari karo. Qorshaan ku campaign galay ah cuntada Soomaaliland ku filan iyo sida loo bilaabayo. Number 1 waxaan rusay baro hortiga wasaaradda beeraha oo ay tii ugu leeyahay. Waxaan rajaynayaa maanta waxa uga beera oo jaare 12 km distance-keedu u yahay oo aanu filayno ugu yaraan 300 iyo 20 cuntada dalka lagu cunay ka soo baxdo. Haaxina inta liblaha waxa uga beeran 900 oo hektar ayaa haaxina uga beeran. Waa labada mashruuc oo ugu dambeeyay wax laga beera 4-6 aanay kana soo geyn macdowladii kaanka ahayd ee soo shirisba ku waday aanay inta la ka soo saarin meelaha wax laga beero. Waxa ugu dambeeyay mashruucyada ruushka ee wajale waa Ilaahay mahadii inay wasaaraddu la dadaashay dhalinyaro badan oo aqoon beeraha leh oo u badan kuwa jaamacadaha dalka soo baxay oo naf hordimo ku shaqeeya oo iyagu gacantooda ula taga ay maanta muujiyeen kartida aynu wax soo saari karno haddii aynu dhamaanteen isugu tagno. Waxaan ku bogaadinayaa wasaaradda beeraha iyo wasiirkoodu inay muujiyeen tijaabo cajiib ah oo lagu dhirin karo sanada soo socda inaan cunto isku filan soo saari karno. Talabaad waxaanu dardaarankeenu ahaa in wasaaradaha dadka noloshooda taabta aynu xoog saarno waxbarashada ay ugu horeyso iyo caafimaadka. Waxaanu doorbidnay inaanu u xulad labada wasaaradood cid aqoontooda leh wasiirka ku-xigeenka agaasimaha iyo haddii la heli kara kuwa ka hooseeya. Waxay bilaabeen qorshe culus oo ah bolosiga sidabuu noqonayaa tacliinta qaranku 5 soo socda, sidabuu noqonayaa caafimaadka dalku 5 soo socda. Dabcan waa ogtihiin wax kastoo aada bilowdo ood waddada garsan ku qaatay waxa kaa hor imanaya caqabado fara badan saa ma ahaan jirin. Waa maxay waxaan lala yimid? Waa siyaasadani taasina waa si hor loogu maray. Mudaharaadka u dambeeyay tacliinta wuxuu ka dhacay macallimiinta elementaryasha dhigta ha galay imtixaan, waayo 8 oo dhow waa la qorayo tuulo laga furayo iskuul way fog tahay, odayaasha hay'ad way diista way dhistaa. Markay sanada joogaan maraan macallimiinta iska bixiya, deetana macallin tuulo tagaya waa uu yaryahay oo aqoonteeda leh, nin laga yaabo inaanu ardaydaba dhaamin oo tuulada jooga ayaa deedana ku qasbisay inuu ardayda hortago. Waxaan doonayaa inaan rasuulba gaarsiino macallin ardayga dhaama wax dhihi kara. Sidaa darteed waxaa la leeyahay macallimiintu ha soo gashaa tababar inta ardaydu fasax joogto. Dabeetana shaydaan baa dhex horday, waa la reebayaa, waxbaa loo jeedaa, cid baa la doonayaa, waxba lama doonayo, tacliin baa la doonayaa. Ninkii ka mudaaharaday ninkii diidayo uba aqoon baynu doonaynaa. Taasoo kale ayaa ka socota wasaaradda caafimaadka. Waxa ugu badan inuu ka heshiinay ammaanka in qofka muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa uu ammaan u helo, isagana waajibaadka dadku leeyahay taa uu fuliyo. Qofku ma jiro intuu dambi galo oranayo dambi baan galay, kii dambi lagu qabtaa wuxuu waa lay gardariyo waa la ii jeedaayo dambi baa la galo. Khilaafka ugu yar dowladaha hoose dalka oo dhan dhibaato dhulba ka jirta, si alliisi loo xaliyaana way adagtay. Halkii geel uu galado kolku yidhaa ninkii maayarka ciidan siiya war halkan qaladaad ugtay kaka 20 baa qori soo qaadanaya. Inaad qori qaatood iyaga iyo ciidanka isku dishaana way adagtay. Waxaana looga baahan yahay inaanu keenno aqliyadii dadkuna aanu isku dilan ay kuna qaadan lahaayeen amarka. Laba hal u bay ka jiftaa in ninka wax maamulaya hadduu duqa magaalada ka bixinayo yahay iyo hadduu ka banka jooga dhaqaalaha maamulaya yahay iyo hadduu caadirka yahay iyo hadduu macallinka yahay inuu cadaalad arinta ka galo oo aanu qofka muwaadinka ah ku jawrfalin. Muwaadinka waxa loo baahan marka qaladkiisa loo sheego inuu qaato. Labada haddeenu isla helo horeynu u mareynaa dadka u shaqeeya dawladda waxaanu ku dadaalaynaa oo Ilaahay la kaashanaa idin kana ka cabsan ka codsan ugu caqabtaan inaanu ku ka qabano haday qalad ku seereen muwaadiniinta oo aanan u ogolaanin inuu qofka xilka haya muwaadinka bareed awooda u haya awgeed dulmi ugu sameeyo. Waxa kale oo dadka idin kana ka rabaa qofka qaldan markuu qofka xilka haya u sheego inuu qalad ka qaato ee aan lagu soo raacin caadi fada kale.
dadaalka aynu galay ilaahay nagu guuleeyay waxaa ka mid ah dhibaatooyin baa naga hor yimid ay ugu cuslayd duufaantii aan weligeen dalkeeda ka dhicin. Duufaan xoog leeyahayd, ilaahayna waa inoo sahlay, wixii nagaga dhintay ilaahay sabriya naga siiyo, wixii xoolo ay nagala lumayna insha allah caawul dhaqeedaynu heli. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliland inuu qof waliba ka qayb qaatay duco iyo dadaalba. Kii aan tamar hayna uu duco la joogay, kii tamar hayana uu soo gurmaday, oo ay ka mid tahay waxyaalaha u gaara Soomaaliland inay dhibaatooyinka iska soo gurmadaan oo ay wax wada qabsadaan. Waxaan rajeynayaa dowlad iyo shicibba inuu dadaalkii wadno ilaa dadka ay ka soo kabanayaan dhibaatooyinka gaaray. Xagga dowladdana waxba la hakran mayno, weliba waxaanu samaynay wasaaraddii loon jiray aba masiibooyinka gurmadkooda waa xoojinay, tii barakacyaasha waa xoojinay, waanu sii xoojinaynaa. Wa ilaahay idankiina waanu ka soo kaban doonaa. Waxa kale oo dhibaato oo aan doonaya Cabdi in badan baa aqoon lagu amaanay hoygii baa ahay in badan baynu Cabdi waxaasa ka soo baxa. Waxaan doonaa inaad xal nagala gashaan baahda waxbarashada oo dhan, jaamacadaha oo dhan aan waa bilgarinaya. Waxa inagu badan khilaafaadka qabaliga wuu inaga hadhilay, weliba waa dhila culus. Waxa weeye bini'aadamku markii hore waxaanu dhaqan lahayn oo caadan ahayn wax kasta la isku qabsado, geed baa la tagi jiray, garta hebel way ku raacday, wuu qaadan jiray. Maanta laysba maqli maayo haddii ijaar la isku qabsado qori baa la soo qaadanaya. Halkan barkad baa ka qoday, ayaa ka qodmaysa, dad baa ku dhimanaya. Halkan tuulan ka dhisay, adeergeed baa dhisay, yari ismaysa, dad baa ku dhimanaya. Waana intii waa deganaydayso inuu adeerka iyo aabaha iyo sadug ahayd, waa dadkii aan isba taaban jirin ee bergamagada ahaa. Ciidamadeena amnigu waxay ku jiraan dagaal joogto ah oo afarta beerjaha. Waagii baryaba wasiir daakhiliya waxaa dul taagan, waxaa isku dilaya meel heblaayo ka soo bilow Lawicado, Gaarsi ilaa iyo Ceelaayo, Hawd iyo Waqooyi, Buur iyo Banaan, xataa Xeebti. Waa dabayl dhulqabsigu cajiiba oo inagu soo baxay. Waxaan u baahanahay inaan jaamacad research ka sameeyaan odayaashii aqoonta lahaa ee dhaqayaqaanka ahaa ee dusha xeerka ka hayay, ee ninku markuu hadlo intuu ka daba kacoodii ula jiray, taasaa tiri miyaan wax kaa dhibi, miyaan wax kuu dheereeyey, ee may oon jira rekoord ka hayay, way sii yaraanayaan. Dadka kombyuutarka telefoonka isticmaala saa wax ma dhegeysan karaan. Marka haddii odayaashii waa aragga ahaa garse saa u qabanaya naga sii dhammaanayaan, waa inuu kombyuutarka iyo ku qabanaa softwareka si aynu arrintan xal ugu helno. Saa darteed jaamacada waxaan waa bilgarinayaa in ay dhammaan research dhan ka sameeyaan dhibaatada ay u soo noqnoqdaan khilaafka beelaha wada degan. Tusaale labaan siinaya, saddex baan siinaya. Ma tii ugu horeyda cusleydan ka qayb galaa waxay ahayd 1993kii Geerisa, Ree Awdal iyo Ree Sarel, bil Ramadaan iyo 1994 fadhinay. Bergaa rag badan baa siin wadaa, oo halkan iminka badankooda dhigtay Ree Awdal ah. Bishaa dhangar baa loo fadhiyey, waa laga heshiiyey, dibna waxbay soo noqon. Tii baan maanta ku joogtaa Awdal oo dhan oo ay nabad ku socotaa, waa Ilaaha Mahadi, waxay ka mid tahay meelaha go'aan nabadeed laga gaaray ee aan soo noqon. Tan labaad waxay ahayd Sool, ayay laba sano isku dilay oo walaalaha oo dhaliyey ilaa 100 iska dilay, 200 dhaawac baa, 3 sano ciidanka qaranku dhex joogay, si walba loo kala taag waayey. Sanadkii saddexaad ayaa culimo iyo dowlad iyo ciidan la isugu tagay, alxamdulilah iyadana nabad waa laga gaaray. Walow weli ay taagan tahay wixii culimadu xukuntay oo dadka qaad kari lahay. Culimadu waxay xukuntay inaysa siiyaan isaga maga dhabaan oo nin walba kale u celiyo 4,000 oo halaad, deetana weli waqtigaa u qabteen may bixin. Ta saddexaad ee maanta inoo joogtay waa Cilaf weyn, waa laba reer oo malaha 500 oo sanadood ama 600 oo sanadood isku dhafnaa wada dhashay. Ilaaka awowo eddo habaryar seedi sodog ilmaadeer isku qasan wada degan caaniya biyo kala soo cadu ilaa fidbu ka dhex tuuray 4 sano socotay, 5 jeer isu dhaartay way jabtaa. Magaalooyinka qaar baa la dumiyey, tuulayaal dhan masaajid baa ka taagdaa, isagoo la dumiyey mooyee heshiin meenaal waa la dumiyey. Wari taariikhda gaar ee Islaam waa masaajid cagaf leeyahay way degan weyd.
dhibaato dhiigbaxo qaranka ay noqotay 300 oo ciidan ah jooga 20 tirin oo ku dhawaad ah jooga waa dhul banaan oo halkan 200 oo kumis walba ah oo marba meel bay iskaga duulayaan marba ciidan baa loo diray gurmada gaariga laan kuusirka 200 ma shaqeeyo askarta waa ka bedeshaa taana waxaan u diray qeyla dhaan Soomaaliyeed oo dhan sheekh sultaan siyaasi aqooyahan wax kasta dheh yaa aqoon lagu tumeeyaa waan su'aal isugu geeyay yaa gudoomiye loo dirtay baa leeyahay lagu murmin ina shaqaal jawaar baa leeyahay Soomaaliyeed oo dhan yaa gudoomiye kaga laga dhigaa ina garaad jaamac yaa kaga laga dhigaa ina sheekh suufi yaa salaadinta looga yeelaa dhawr koob iyo 20 cishii fadhiya markii loo maaro waayay salaadintii iyo cuqaashii gartaasaanu qaadnay way socon wayday taasaanu qaadnay way socon wayday ayaa la yiri culimada halka uu baxay kitaabkiina koob iyo 10 sheekh darir ina sheekh suufi ina cali jawhar barbaraawi hebel ol sheekh horan halkaa la fadhiistay buuxaan maray ku jiraa malee kasoo baxay waa arag wuxuu noqday qofka markii aan ma kalaystay waalidkii ee sabir qaado inta badan magti ma gaadho agoontii waxyaala soo baxay waadadu imika xaqiiqe waxa weey magtu waa inay gaadha agoontii saanu taawada hirgelinayaga weyn joogi doonaan marka waxaan leeyahay dhibaatooyinkaas waa arqada qaranka hayste research jaamacadu ka galeen oo ha noqoto si cilmiyana inaan u darisno aanu ka baxano tinki ku aqdulaa la qabanay waxaan u dirayaa dawladda loo soo qabta 200 ilmo dadka ay xarriir ka jooga hadaa deeq khasaare ka badan gashan waxa lagu leeyahay warmiyad dawladdu bay waalatay hadana waxa lagu leeyahay soo qab marka dadku waa inay wacyi gelin qabaan war dambiil aan naga dhaxba ama ay soo qabtaan dee waan heerka gaarna heerkana waxa gaarsiin kara jaamacadaha iyo dadka aqoonta leh oo arintaas ugu taga taa intaas aan ku dhaafay nabadgelyada waxay ciidamadu kuwa amniga gudaha ee qaranka oo ballan qaadeen inay ciid xad xuduudda Soomaaliland sugaan amnigooda oo qofka amaankiisa helo dabcan waan ku bogaaday inay hawlaha qaadeen laakiin wali dhibaatooyin baa jira bur aadmaa suuga jirta wali dagaalada waxaa jira ee qof qof iyo qabiil qabiilera laakiin waxa dhacday tan waxay lagu soo weeraray qaranka ciidanka ciidda hore jooga ee Soomaaliland oo dalkiisi jooga oo xadka ka sugeeyay 70 km waxa istuseen ba walaaladeen Puntland baan soo weeraray manay ahayn maanta laba istiri laba iskaashadan u ahayn dhaqan ahaan arinta aanu xukuumadda Soomaaliya hadeen u ahay waxay culimadiisi iyo labadiisi gole iyo waxa yaqaankiisi iyo ardaydiisa oo lagula tiriyeen aynu nabad ka raadinno arna waa qaadanay nabad baan ka raadinayna way dhaafto way adkaatay waxa imika dhexdhexaadintii ku jira igad iyo AU da iyo safareed dawladaha waaweyn oo dhan mar walba anagu imika halkaan kale waxaan la taaganahay xabad joojin maxabiisteenu siidana waxaan u hayno in loo ogaado dadka halkaa joogan wixii humanitarian inuu loo sameynayo in dadkaasi dhibaato danba iyo qaxaari gelin baan u diyaar u nahay hadana Soomaaliland nahay caalamkana waan u sheegnay haddana fagaara waa ka cadeynaya waxaan ka rajaynaa walaalayna Soomaal Puntland iyo Muqdisho in ilaahay taatuso waxyaalaha Soomaaliland la kulmay ee ugu waaweyn oo qabana waa kuwa balanteenu horaha loo socday hareeraha laga joogana waa inoo balan waxaan ugu deeyaa gobolka gobolkan geeska Afrika intii la doortay ra'iisul wasaaraha cusub ee Ethiopia wuxuu keenay oo ku dhawaaqay fikrad aad u wanaagsan oo ah la wada nabdo hal la iskaashado hal la walaaloobo geeska Afrika ka bax dhibaatooda oo ismaad horaba Soomaaliland taa waa u taagnay abiidba waa u taagnay haddana taa waa ku hambalyeynaynaa waana la ogola waxaase jira fikrad kasta oo wanaagsan oo keento waxa kor yimaada arqalada ama challenge
waxaan raaki rajeynayaa inaan challenge ka hor iman doono iyo kuwa jiraba inay ku dhamaadaan si nabadgelyo ah oo xagga wanaagsan loo wada dhaqaaqo. Dowladda Itoobiya waad aynu jaarnahay, jaarkaaga Ilaahay baa kuu dooray, ma dooran kartid. Waxaan mar walba u taaganay nabadgelyo kula noolaado iyo walaaltinimo loo siman yahay oo midna aanu mid dulmin. Maanta hawsha wareeg ku jiraana waxaan u rajeynayaa wixii dhibaatooyin hortaagan ka yimaada gudahooda inay nabad ku dhamaato, geeska Afrikana wixii carqalad ka yimaada in nabad lagu xaliyo oo xagga wanaagsan iskaashiga aynu u dhaqaaqno. Halkan waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliland oo dhan gees ilaa ka gees oo kow ka tihiin ardayda halkan fadhida iyo gobolka Awdal, hadii waxaa jooga dalka dad badan oo Ethiopiaana afkay doonayaan ku hadla, waxaan codsanayaa in dadkaasi ay ammaan ku joogaan dalka Soomaaliland oo aan loo dhaqmin si cadowtinimo ah, oo hadday xagga wax ka dhacaan aan caadifaday ina qaadin. Qofka dalkaaga kugu jooga diin iyo dhaqan iyo dadiba waa maganta, magantana xeer baynu ka leenahay ku Islaam iyo ku dhaqanba. Qofka dadka inar degan haddaynu Soomaaliland tahay waa in nabadgelyadooda aynu dhowraa xaggeena waa waxdhaqtikeen. Haddii ay dad cusubi inoo yimaadaanna dhinaca kasta waa inaga soo tallaabeen, yaman baa laga soo tallaabayaa, xadka laga soo tallaabi karaa, xuduudo badan bay leedahay. Mar walba waxa inoo ballana in dadka inoo yimaada ee ama inoogu yimaada abaar ama colaad ama si kale ganacsi ama wax tacliin ama waxooda qabsi inaynu ula dhaqanno si wanaagsan oo sidii marti loo dhigi jiray ah oo sidii maganta loo hayn jiray. Taasi waa codsi aan u dirayo dadka Soomaaliland oo dhan. Waxaynu aad soo dhaweynaynaa dadka waxbarasho, caafimaad, safar, deegaan, dalxiis inooga yimaada walaaladeenii aynu Soomaaliya isku ahaan jireen, markana Soomaaliya Soomaaliland aanu nahay, waa dadkeennii sida ay ku yimaadaan Soomaaliland iyagana waa soo dhaweynaynaa. Wax oraalka naga dhexyaala ma haddaynu Soomaaliland nahay, waayo arag baynu ku nahay colaad iyo dagaal iyo wuxuu dhalo. Waxaynu aragnay waxay leedahay nabaddu iyo wanaagu. Cid walba waxaynu ugu horseynaynaa dulqaadka, nabadda, wax wada qabsiga iyo xagga wanaagsan aynu eego. Waxaan ka rajeynayaa Bahda Camuud inay taa horseed ka ahaato taana intaasaan ka dhigo gobolka. Taa ugu dambeysa halkan shalay markii dhe Camuud waa la qalin jabinayaa, macalinkii baa idin yeelay. Waxaan isuna dhowr inuu Camuud ka soo baxo dalkan xeer waaweyn ka haya. Waxaa horeeya gudoomiyaha banka oo dalacagta inoo hayo nin bidaar halka fadhiya Cali Ibrahim baa la yiraahdaa. Isku waqti baan isku fasal baan ahay laakiin alif wey aha. Ahmed Daawud may xisaabiye guud, Ahmed Daawud uu joogaa iyo qolo kale noo iman. Waxaanu Camuud waru tagaynaa, maxaan kaga tagay, maxaan loo tagaynaa yar kana waru ayaan walaahi dad madaxweynaha ayuu waru raa Camuud oo hadaan ugu warsan maxaa la yeelay waa la mismisaamay. Tetana waxa la yiri waxta aynu rahno Camuud baas kale oo gobolku waxba kuma tarin oo dawladda dhexe waxba kuma tarin oo raa Camuud baa dhisay kaymka bilaabayay kii ugu horeeyay saleebana kuu ka ahaa iyo kaymka bilaabaya inagoo baahda Camuud maxay u dhisnaayo taala. Tetana waa isudii halkana aad kaayd halkana sidana halkana waxa la war baashi qor gaab iyo waraabayaasha habeenki joog jiray ka baqa jiray soo arday isagu ha baqato kula saar ku wada malaha boodin ma aha habeenki meesha dhagaxan jeeb ku farq kuma soo qaataan. Waxaan ku soo tashanay inaan buundada Camuud Brita qandaraaskii uu bixiyay Cismaan oo aan hore ka bilowno aad bisha tan jabo dowladda Soomaaliland baan dhiseyso sanada qaadan mayso, hay'ad wax laga soo yaalo oran maayo, lacagti waa la waayo, qandaraaska shirkadii waa laga daahay in la oran maayo. Haddii aan la yiraahdo barita tartanka la gelin doonaa qulgudee qandaraasyada waxaa ka mas-uula wasaaradda jidadka, gaar ahaan waaxda hay-adda wadooyinka dhisida Ismaana waa joogaa xilkaas raasuna kaga wareegay. Wixii kale loo qabanaya Camuud waxaan isugu tagaynaa gobol, waalidiin, arday, xukuumad, kolba intaanu qaadi karno ma fulibo halkan. Dee wuxuu ku leeyahay taariikhdiisa Camuud waxaan ugu mahadnaqayaa
waan ku soo gabagabaynayaa. Soomaalidu maahmaha bay leedahay. Soomaalidu waxay tiraahdaa wiilka abtigii u duceeyo qarnaas looma dhigo. Anigu laba ducaan xaday. Waxaan ku darayaa wiilka macalinkiisa u duceeya guul ma gaari waayo. Ducada horena horaan u qaatay oo abtigay Xuseen xoog baa i duceeyay oo tii qarnaasaantana waan qabaa. waxaa aad lay weydiiyaa halkan berigi kambeyn kale aanu ka soo wada hadalnaa oo reeb awdal iyo ree salad iyo ree marood sheekh iyo gebir iyo ay iska wada raacsan yihiin wadada sayrac iyo imika laabda boorma taagan tahay wadadaasaa gobolada galbeed ka dhame ay si wadu wada haya waa wado xoog weyn oo culus. Wadooyinkan waxay baahayaan qorshe iyo mar la galo. Waxay noo ballana oo wasaaradda wadad ee jidadkuna ay qabtaa amarkeeda hay-adda wadooyinkuna qabtaa wadada ceergaabo maanta oo aan filaya inay sanad iyo bargudi ku dhammaynaya haddii aysay u socoto iyo awoodta inoo haato maalinta ay dhammaato qalabka iyo lacagta iyo miisaanka loo soo wareejin doona wadada Jabuuti oo tagtaysanada. ballanqaadyada waa inay qorshe ku socdaan wadooyinka dalka ugu waaweyn taana waxaa ku xigaya ceergaabo iyo baran si dalku u helo wado bariga galbeed sidoonta inaad dabeecad ka soo baxdo oo ceel ay ku tagteen doonayna haddii inta ka horeysa inuu ceel shidaal helo wasiirka macaanta ila socdo kulba meel qodqodayee dee bil lix bilood aan ku dhammayn doonaa haddii alla ilaahay ku waala wasiirka macaanta alla war maxaad soo saartay kulba meel baa la qodayaa dadba la hayaa midna waan waxyaalaha khilaafaadka doonaya jacayl ka qayb galaan waxaa la oranayaa Britain ayaa la oranayaa aynu halkan u dhaxaysa qurunsheed iyo boorame aanu ceel ka saamino mid isagii ku baxtay ayaa oo xabasho dhulka garaacayo waxba hayn oo laga yaabo inuu 10 sano beer yar oo carruurta aan filan horfadhiyay dul fadhiyay ayaa la oranayaa halka shirkadda uu galay saaxiib raadinaa qolum baa soo qaadanaya meesha maxaa ka doonaysa walaal aan la taabanin waxaan ka doonayaa inaan wax ka soo saaro aadna aad noolaato dad kale noolaado may war waad ku baxtaysa meel qud oo la yiraahdo la baaro oo laga hortago oo aan qoriga la horbinin garan maayo waa xanuun waa shaki waa biqi waa lagu dhacaya waxba isdhicmino afar isla qaaraynu nahay isma dhici karaba afar isla qaaraynusalabaan iyo afar kaloo jooga dadkama macalimadu ahaa waxba yaqaan o dhan iminka laba toban arday fara badan yihiin ka jooga laascaanood iyo ka jooga ceel gaabo iyo ka jooga alaba hebel hel baa la soo wada garanaya wixii daadayadan iyo ka yaraya marka dad isdhici karaba malihi laakiin shaki baa nagu dhacay war meeshan wax laga soo saaro tusaale wajaalaa noqon xoog baanu saaray wasaaradda oo dhan wasiir iminka wasiirada wax lagu caayo waa bakhayay waxa la hayeen ba waxaanu gelinay wajaala iyo beeraha marka walaa qaylaad walaa hebel soo dhow umaleh waa guran wajaalaanu qorsheyno inaa bomiseedo haye waan ku bilownay sayrici baa furay qoladii reer magaalo cadba qaydisay shaqaaq arigaa way soo baageenba waxaan ma jawaabjataa ma tiraa war kuwan wadaa manacsi ah haddaan anigu wax wata meelay qaban karaynin yaad ka sheekaysan tahay waa soo dhaafeen maalintii dambena qolo kalena u xanaaqday wajaala cid la siinaya qolo ganacsada la wada madaxweynehow waad garanaysaa meesha inaan waan garanay marka soo saara waxoogay managii baa kala shakinay washee dambe qolo xanaaqday mid baa rabshad galay wasiirka isqabsana lasoo xiraa la yidhi dilay gooye jimaalo jimcay dhagaxaa dhigtid qoladii janay kugu joogaa dilaa la xiraa ha iska xidhnaato maxay ka mudaaraadayaan wajaale hala hadina u jaalo way ka sukaysaa iyaga ay madoo labiyo tokiya ayaa rag waaweyn oo dowladda ka mid ah iyo odayaashii barooray way frontay waxa ma jirin deemayna ee maxaa loo xidhi waaye marka hore ma wajaala aan beerano oo wax soo saaro aynu halkaa ku yaalayna shakigeeni baa halkaa taagan ilaa halkaa waxaan ugu noqonayaa taa waa dhibaatooyinkana haysta insha allah mutacallimiinta badan soo socota ka saari doonta aad iyo aad waa mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shahaadooyinkii la bixinayaa hal la sugo sharaftu waxay ku jirtaa xafladdii mal dhammaan shahaadooyinkii aan soo qabto waxaan ku dhan soo dhaweynayaa academic madaxweyne ku-xigeenka academiga isagaa la wareegayay chief registrar waa koona soo qabto
bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaynu u yeedhaynaa shahaadooyin la siinayo lagu maamuusayo dadkii waxtarka weyn ka geystay jaamacadda Cabdicamuud. Ha soo dhawaado madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Cabdicamuud ee qaybta xidhiidhka dadweynaha iyo arrimaha ardayda Maxamed Maxamuud Jaamac Dheeriye. Dr. Oso Willis Yuko, welcome to the stage. Waxaa lagu gudoonsiinayaa shahaadada waa ninka laf dhabarta ka ah qaybta masterta. Aadna waan ugu hanweynahay Dr. Oso. Ha soo dhawaado Cabdinaasir Daahir Cige, ku-xigeenka hormuudka arrimaha ardayda. bismillaahi raxmaani raxiim. Hadda waxaan u gudbaynaa labadii qaybood ee qalinjabiyaashu isugu jireen. Waa qalinjabiyaasha heerka labaad ayaan ku horreysiin doonaa. Marka waxa u horeeya way fara badan yihiin, laakiin waxaan samayn doonaa 10 qof ee ugu sarreeya ayaan ka yeerin doonaa. Waxa ugu horeeya Master of Project Planning and Management waa Cabdicasiis Maxamuud Cali Cabdicasiis. Waxa ku xiga Master of Public Health in Epidemiology Cabdifataax Yuusuf Ibraahim. Waxa ku xiga Master of Science in Research and Data Analysis waa Dr. Xuseen, waa ninka Xuseen Maxamed Maxamed. Waa Master of Business in Finance and Accounting waa Maxamed Cali Axmed. Waxa ku xiga Master of Education in Educational Management waa Saciid Faarax Xuseen. Master of Public Health in Epidemiology Maxamuud Cabdi Maxamuud. Master of Rural Development Ciise Nuur Liban. Master of Education in Education Management Axmed Ibraahim. Hadda waxaan u yeedhayaa Xaamud Ibraahim Barkhadle oo ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Cabdicamuud, haddana ka qalinjabinaya masterta kulliyadda gaar ahaan Curriculum and Management Xaamud Ibraahim Barkhadle. Laba arday oo iyaguna master labaad qaadanaya waa Tawakkal Cabdi Cali, Cabdillaahi Maxamed Bade. Waay, hadda waxaan bilaabaynaa digrigii koobaad, digrigii labaad taas ugu dhan yahay. Waxa ugu horeeya kulliyadda shariicada waa ardaygii mucjiska ahaa ee aragga naafada ka ahaa waa Cabdifataax Farxaan Habane. Cabdifataax Farxaan Habane ninkaasi waa nin xaafid ah, aragana naafa ka ah. Faculty-ga Engineering waay, ardaygaasi waa arday xaafida oo ardaygii indhahana naafada ka ahaa. Allah ha barakeeyo, waana imaamka masaajidkaas weyn.
الله ku barakeeyay leena Cabdi Fataax Farxaan Habane waayay waxa ku xigta kulliyada engineeringka gabadh baa ugu sarreysa waa Aasha Salaahuddin Ahmed kulliyada business kaadeena joogin Ahmed baa u qaadi doona Ahmed Cawaale kulliyada business ka gaar ahaan departmentiga ugu sarreeya waxa weeyii waa development studies ama barashada horumarka waa Shukri Cabdullaahi Ducaale Shukri Cabdullaahi Ducaale Computing ICT Cabdi Wahab Yusuf Cabdullaahi kulliyada beeraha iyo deegaanka waa Cabdi Naasir Abiib Maxamuud kulliyada waxbarashada waa Umar Hussein Jaamac School of Public Health waa Salma Yasin Maxamed School kulliyada daawada waa Dr. Raisa Ayaan Cabdiraxmaan Cige School of Nursing ama kalkaaliyaha iyo mulsooyinka waa Cabdi Fataax Xuwa Xamse Maxamed Xuseen Xamse Maxamed Xuseen kulliyada ilkaha Cabdi Fataax Cusmaan Ibn Xuseen Cabdi Fataax Cusmaan Xuseen kulliyada shaybaarka waa Xakiima Cabdiraxmaan Axmed kulliyada farmasiiga waa Idman Cabdi Jaamac Idman Cabdi Jaamac falyata fatax ardayda ha loo baneeyo way soo dhaqay nursing-ka waxa uu sareeyay inuu noqdo xamsi ayaa ka tubtiisa haysta tirkiya dooga iftimay kawada udugana saqday miraha rooba taabtay miraha adeegka ku hooran Yiksiga himilada dalkeena Yiksiga himilada dalkeena Ayaa ka tubti Albaabada hal furo Ardaydii shaqeynaysay waxa faraynaa inay albaabada furaan dadkana ay si habsami leh u bixiyaan